بسم الله وكفى السلام الله عليكم مدنيال إيه مروين دعالة أدونك ملكستو أد كجوكتان كسو دوادة فالك قابن قلافك ودحي الرئيس الوساري حسن علي قير يا محمد عبد الله فرماجو أن دونينو إن أن ما أركي سيور جيسيدة وحي أي كقرين إن أن أجنا مانطي وأن قضب قضب إسدل تاجنا سيدة جنانشي وكجرو ولا ليال لكن هذه وربحين تأنكور برنامالين تي الشلاي أهايد وحان إدين شاكني إن مجالة بايدابو وضاد دير مقدشة بايدابو ضد لغو دعاي قبدا لغو كفصدي أودا شاي جمهورية بركيسان مايلان إن جنع ستادة جادد ليدو أي لكل ميان تيم كريدو ريدو وسيرة كاترسان بلان تاسي مانتا يا هايد لكن أي باقتايو أنا كل من قضب كاسي ساقا معنيه إنان إذين شاقنا واجب بيا هايد لكن ما أنت جيتك إلاي هادا إنت اللوغي هاي داد لغو كفصدي أما بابور لغو دعاي إلاي ما أنت مجرتو وعاسي دوك لأنو إيجي دونا هدي إلاي أكرالي نقضو أريمها ملتريغ لكن مهمة دو حانو ساري دونا ساد أوكتين رئيس الوساري حسن علي قير يو محمد عبد الله فرماجو كلغي تليها دالكا صوماليا قرنيغان عصريغا وحاجرا إن أي إسخلافين أي أجرا كورسيغو بلاي دادكي سدح دا سانادود هشيسكا كوها إيه دولميغا دول جوغي إيه أمد إن لالله يراليغا إساقا أها ما أنت حالدو حيتاغن تاي إن أي كوكالا دقاقان سياسة دا صوماليا أرن كان ورباهنتا صوماليا دقارهان ورباهنتا كوبهاو داي كونفورتا صوماليا إن بدن أيي ماركي سي مانتي دابا قل إي كو سمي سي وي سو حقيجي سي وحانا إي كسو قرن معني وار دير أو فافاسن أو بلو من بلو إلاي دمات محمد عبد الله فرماجة إي قير خلاف كودا وركاسي ساقا معني إيش أيانو مرين دونا لكن هدان معني دوشا أن كتا تابنو ولا ليال رئيس الوساري حسن علي قير أو أه رئيس الوساري أو عمري قديرا inta aan ognahay burburkan Soomaaliya inta raisul wasaariyal Soomaari waxaad ogtiin in markayse isaga iyo saaxiibkiisu madaxweyne Farmaajo ay markayse kala dhaqaaqeen Farmaajo doonaya in markale uu isu soo taago doorashada hadayba doorasho dhacdo oo ku darsasho ay timaado hadaysan iman oo doonaya inuu madaxweynimo qaato iyo raisul wasaari Hassan Ali Qayre oo isaguna toogadiisu doonayo inuu kursigaasi uu soo taabto Soomaalidu waxay tiraahdaa laba isjecel hadaa rabtid inay is dagaalaan waxba la isugu daraa maalba la isugu daraa iyagaaba kala dhaqaaqayaba hadii ay labadaasi qofood xaaraan ay ku heshiyeen xalaashayba isku dagaalaan xalaashay ku kala tagaan warbaahintu waxay leedahay walaalayaal Raisul Wasaare Hassan Ali Qayre waxaa uu doonayaa inuu is-casilo is-casiladiisana waxay ku qotantaa inuu madaxweynaha Soomaaliya isu soo sharaxo afar sano iyadoon uusan dhamaysan inuu isu soo sharaxo faallay dhiibayaan warbaahinta Southern Media Corporation wargeyskaas hadaanu soo qaadano wuxuu faalladiisa dheer uu ku soo qaadanayaa raisul wasaaruhu bacdama uu doonayo inuu madaxweyne noqdo dowladdi Hassan Sheikh waagii ay jirtay raisul wasaaraha iyo madaxweynuhu hal mar bay wada dhaceen markay ugu dambeysay sababta ay u dhaceen maxay tahay baaritaanku Southern Media waxay ku soo ogaatay wargeyskaas wuxuu ku soo ogaaday uu leeyahay Hassan Sheikh dowladdiisa si loola dego macnihi markii ugu dambeysay sanadkii ugu dambeeyay dowladda dhaqaalihii la siinayay siiba ciidamada waa ay ka goosteen dunidu sida Mareykanka. Taasi waxay dhalisay marka in dowladdii oo macnihi eedaysan oo dhaqaale lagu leeyahay oo sanad burbur ay ku jirto oo mucaaradka dhan ma arkayse ay macnihi eedeymo cadcad ay u hayaan shacabka ay naceen sicir bar iyadoo ay taagan in meesha ay ka baxdo si aysan u soo noqonin. Qibraddaasi iyadoo ma arkayso wax laga baranayo marka Raisul Wasaare Hassan Ali Qayre wuxuu doonayaa
انتي شلي حسن شيخ محمود الرئيس الوزاري سي كود عضي اوكالي ان ايسان كود عين ما دام دولدان وحكومة فلنتا وطليكي اي وحكومة ايو محمد عبد الله فرماجو قلادات بدن اي جيستي لن عي او ماركي سي قبوت فلا بدن او بيضبا اي حسوق دي اي قلمودو بتي اي كود بتي لأوكي اي هير شبه اللي فرديت كدكتي كسمايو نبات او جيستي او معنيه مامول كستا مقدشو جداد كان لغوغو يي بلايدان تالا دلال كان بچات الياشا انتا سو نبا يدوينا انا ندوش لغا سارين او اساقو نظيفة معنى مدح ويني ما يسوسو شرحو ايادنا محمد عبد الله فرماجو ودوش كسارو باوحو قوان صدي ان وحيلك كدقو ارن كان اساقو ارن كان ربطان كان رئيس الوساري حسن علي قيره صاحب بدي سقاس كا او كقر صدي وي او ورباهنتا Southern Media Cooperation iyo jugta culus ay soo xaqiijisay wargeysyadana ay daabaceen macnaheedu in looga siibto wixii dhibaatooyin oo dhacay oo kale warkan waa lagu caajisayaa waa u dhariyay laakiin waxaan u baahanahay inaan tafsiilino siyaasadda ra'iisul wasaare Hassan Ali Qayre waan ku soo qaban doonaa maxamedow sanadka ugu dambeeya ayaa lagu jiraa 4 sano wuxuu doonayaa inuu kursiga hadda ka dego markaasi kadib marka uu ka dago uu yiraado umad yaay wixii dhacay doorashada marka la gaaro anigu masuul kama aanan ahayn waxa masuuliyadaasi qaadaya madaxweyne Farmaajo ayaa ka dambeeyay anigu dabadeeda ka banaanka inuu yiraado doonaya wixii dhacay oo dhan Farmaajo uu uga siibto si shaatigiisa uusan u wasaqoobin isagoo nadiifa madaxweynimo isu soo sharxo okay Ra'iisul Wasaare Hassan Ali Qayre ما في لوين بو حرطي يس قدر ايا او اركتا عيار يهن كا اي كو دقال تاقي كرتو اي كو افلحيسو اي كو ليبانيسو انو حسن علي قيرة او ياي سيدو كلا نوروي ايا قدال كرري حيسا قيرة وحال الدون ايا سيدو ورباهين تا اي قريسو ان معنى سمعت لو سمي هادا او دولد النوروي او معنى دون ايسا قيرات كا سوماليا سيبا شدالكا ان اي ماركي سيو قراتو iyo qadar oo Soomaaliya dan weyn kale askarna duurka ugu jirta aad garanaysaan baa waxay doonaysa in ay macnihi kulli baanto Ra'iisul Wasaare Hassan Ali Qayre maxaa marka la doonayo kaar in loo sameeyo deymankii lagu lahaa dalka Soomaaliya ayaa la doonayaa waa la cafiyay in la yiraado waxaan kala shaqeynaya Norway waxa kala shaqeynaya qadar iyo wadamada macnihi qayraadka Soomaaliya inay booban doonaya sifa sharciiga ka baxsan oo laakiin sharci u eg doonaya inay ku booban oo dhan ayaa shaati qurxoon u sameynaya albaabada lala gargaraacaya laakiin mana doonayaan deynkii rasmiga ah ee dalka Soomaaliya lagu lahaa in laga cafiyo dhabna ma doonayaan laakiin waxay doonayaan deynka dalkan hadda lagu leeyahay iyo ka badan in la geliyo karna loo sameeyo la yiraahdo afka kaliya ah of the month ah mund wal afiye in la yiraahdo isagana sidaas uu ku soo shirtago ayuu doonaya ayna doonayaan dawladahaas hadaba Soomaaliya aan isweydiino dhaqaaliyan Soomaaliya maanta la joogo macnii ma leedahay financial system ma leedahay dhaqaale meel loo soo marsiyo ma leedahay adduunyada waxaa dhaqaalaha macnihi loo soo marsiya dal kasta Swift wax la yiraahdo waa SWIFT adduunka system buu u shaqeeyaa waad ogtihiin Soomaaliya maanta dhaqaale lagu aaminayo oo gacanta laga saaraayo ma jirto oo macnihi wixii awal la siin jiray xitaa bay dhaba markii la gumaaday waa tan macnihi dal iyo dabad dadka mainland ka soo jeeda taariikhda markii ugu horeysay ee albaab walba garaaceen Farmaajo lagala noqday baasaboorkii Mareykanka uu lahaa oo hadda kursiga hadduu ka dego waxa uu sugayay ay tahay ceel kulayl badan oo markaysay naara lagu shiday in la geliyo inuu sugayo oo daraad Sheikh Sharif iyo Hassan Sheikh markuu la kulmayna uu ku yiri anigu haddaan ka dego meel aan tagaan boonine hala ii naxariisto adinkaan marti idin ahay shalayn idinka ay keenay macnidu waxay tahay haddii dunida aanu noqono systemka u shaqeynayo Soomaaliya macnihi bangi magacaasu bangi ka yahay laakiin system dhaqaale lagu aamini karo oo swifti ah
معني كم رجستر جريسنا هذا جوجل كجلبل يوروب هذان أفيرين بقالها يا سنتر واه معني مارينكا بقالها يا بنجيا ذا يوروب واحدي سويسرا لامبا كوامسا مايا وغريت بريتين وانجليز كوان لعجها يوروب أردن وعدوتها سوق وجوين وجرماني لكن لعجها ماشى أي سومران وانجليز ك فرديا ويوكي UK محيو كتاجر تاي مركا نقالي مركا يوروب بضي عدا لصو شبو ومعني العقد لصو شبو يدا صرف ايسا العقد يدي كدق ايسا باون اي ابدل ايسا صرف كاسي نقالي كيلي مركا باون اي اسي بدشو هدنا العقي يورو هدى كسي دق ايسا وإلان يوروب تا يورو بي انت بدن استعماشا سنترال ماني هو يورو يورو مركا استعمال لو بدل ايو هذا باون كيبا يحوسي بدلي سا يورو سو مجد ساسا لوغا فائدة هذا العقد الصومالية او معني عاو مدى الروسيو اما الدولات هن نقطو اما هيئة هن نقطو يا كتاجرة انا انقلن كأون نقنو اقوانتا انو نقنا او ناكسن وحا كتاجرة حتى حوالة ذاك السوقة تاش كان لدرايو بقل بقل كالدولار كتا كتا كالدولار او انو انو درينو معني مدل كيبا توس اوغا فائدة مسه ما أركيس الدولة ذكره دولة ذكره وحكفى إذا يسته سيد كينيا أوكله أو العقد أي مرتو أما وحكفى إذا دبي أوكله تصالة سوماليا مركل العقد لوسو شو بايو كينيا لوسو مريا بنجي كينيات جا مركل لوسو شو بو بقالي سوماليا لوسو بيبي مركل بنجي كينيات لوسو شو بو كينيا ويصرف فيسا مركوري وعيكو صرف فيسا العقد إذا يكو صرف فيسا ما أنا بعيسى ما لكن العقد هذا كله فنيسا بنك العقد الدلك كله فنيسا مركه كله فتو هذانا كفا يدو بيه هذانا وحي أسي بدليسا أسي دولار إساقو دولار كلاعة أما شلي سومالي أي أقر شاي سي أيا سومالي اللو قد بنايا إمارات كان هدي ما أركي سي لو قشو بانجيا دا دير هم بيه اللو بدلي مركه اسكد بيه هذانا سي بدلي شلي سومالي أما دولار مركه اسكد بيه سومالي سيدا اسكسو غاريسا حسابتا لكن هذه سوماليا معني بنجي أي لذاي أو ريجستر كسويفت أي كجري لهاي لعقتها سوماليا لو قلت رجلي أما حوالات هالنقطه أما مد دولي هالنقطه ضلكي أنت لجيو بنجي معني أنتو صرفوا فإذا ذا كتم هذا ضلك أيها كفا إيدي لها سوماليا ذا كفا إيدي لهاي مركز كذب معني ضلك أنا ولا جلي لها ضلك أنا ما أركي سوى لو قلنا فقين لها لكن سوماليا سيستم دقالي او لغو امين العق ملحن مره دي سيدا ستاي مركا سوماليا بعدما كاسنا ايسان لحين رئيس الوساري حسن علي قير نوروي يو قدار يو دولده لمدكا كار كي او سمين ايان اي تهي ان شدالك سوماليا هدو براو او عيل كان هل مليان او فوستلغة سو ساري كرا مالنتي كجرة كسمايو او كنت دحتا الله oo aad ogtiin oo aad ka dareensantiin oo maanta dunidan digital ka aad wada ogtiin dhamaanteena taajiriin laakiin dhagaxaan dahab ah dul jiifa aanay oo ku dul baxtinayna aanay khayr marka waxa la doonaya in wadamadan iyaguna macni ay kaga faa'iideystaan qeyraadkaas ninkaana macni kan ay ku liibaanaan inay noqdaan wargeysku south media cooperation warbixintu waxa uu leeyahay raisul wasaare qeyre waxba uma dhinno uu iscasilaya laakiin goormeeba uu iscasili rabaa wuxuu iscasili rabaa isla markii la xaqiijiyo hadii doorasho loo dareerayo hadii baarlamaanka laga xaqiijiyo guddiga doorashada isla markii qalinka lagu duugo kursiga inuu ka dego doonaya laakiin inta ka horeysa isgaadgaadka inta uu taagan yahay raisul wasaare qeyre ma degayo لأنه دورشه وهو بنتلاعن هذه دورشه معنيه أي سنجرين وحو دونيا إن معنيه لقطة يجوجرتو لكن هذه دورشه تماضو وحو دونيا هذه ولا حقيقيه اللي هشيو إن أكدجو هذه دعاء أردن يدباتوين كي دعاء أردن سنة إنه كم مقنادو هذا ومضى وهري مادو ويرادو أنيجو دائما كي بسوي عفيل وعنكش قي سوماليا أو أنت أسود دائما لقولها إن لا عفيان كسر شقيي أجو لكن دايما كوا أفكا كلية عفنت إيه دايما كعروس كوا ضل كده اللي قلها ياي
بعد لجلينايا أو نروي يقدر والضمادة معني صقو كارك أصمايناي أي جلينايا وحدونا يا رئيس الوزراء إن أويرادو سيدي الدولة دي حسن شيخ محمود إلا سنة كهرباء لقى جوستا يدور شو إنتان لجارين أفرت سنة سنة كهرباء دقالي لقى جوي دولة دي يدك أو إصنعي أو عيد مدي يدولة دي أو إصنعي إلا حسن شيخ نافي للي جاي يحكم مديسي أيا أفرت سنة لقى جاري ميو صار نقد ومايا معني إنه صار نقد الله قط لجاري خيرنا مركا خبرة ده سيساقو اوك هدي افرتي سنة اي دماتو ادو تاغن او معني حكومت دادو اي امنيغا كو قول در ريستي حكومت دادو اي كو قول در ريستي معني موادنين تا انا يقو اديكتو سيدي اهايد او وحوال با اي كو قول در ريستي سعر برر امني درو شباب وحوال با اي كو قول در ريستي افرتي سنة دا لدماتو لدماتي ستيد فرماجو وحاوية تي حسن شيخ او كلا كو قول دعيسو adiga iyo farmaajada sooma noqonaysan waa dhacdeen laakiin hadii afarta sano ka hor laba sano saddex sano hadda aad sii degtid sanadka ugu dambeeya waxa isisiinacaaya farmaajo iyo shacabka Soomaaliyeed umba isisiinacaaya farmaajo umba darka ka baxaya mooyane adigu banaankaas ayaad ka taaganta sanadka hor aad ka degtay siyaasadiisu waa sidaasi okay raisul wasaari Xasan Cali Khayre goormee baa la magacaabay أبريل لبادكم تضبية طبنكي أيار رئيس الوزراء لقديك والرئيس الوزاري يقول عمري قد يرى سيدا ورجيش كو قرايو أو ما أركيس معني أنت تاجنا وأنا الرئيس الوزاري يقول عمري قد يرى يقول فشل كبدناوة ورجيش كو عليا رئيس الوزراء مركي وإيمانا يي شباب دور كاسي جوجين أو سو معني مجال هذا مقدسو شباب معني ضدكم كم بعدين جيدتكم ما قوانين شباب مركو يمادي رئيس الوزراء قير قول دروين كورجيس كولية وحوي إن شباب كي أي كسر نقدان هود كي أي مجالوين كسر جلان شباب كي إن سوق بكارها أي ماركة يس الزكوات كقادان إن أي كم محاضريان شباب كي إن ماركة يس معني حرمها الدولة ده اللي لا أنت فلنت أيها مسؤول كأمنية حكومة الله يستع إن ماركة يس معني مكة المكرمة أي معني خرحيان أي ماركة يسكوس عذاران هوتيل هذا إنه يجو جلان حل دبان هذا وسيرة ده معني إلهي حالنا إنه يدك دلان سيداكله ماركة يس رئيس الوزراء حسن علي قير أبريل لبادكم تضبيط طبعا مركو يمد إلهي ما انتظر للجوج وحيلين جدتك مقدسة واعي فرناين أو جدتك وحوي قفك أنتو كسب حسوق حولها كسوق رعده أيو اللي إذا كقدين أي isagoo macni cabsi aanu qabin uu soo dhaqaaqay isagoo bachaat wata ama gaarigiisa wata la macni hotel naasablood ayuu casriye ku cabaayay uu soo dhaqaaqay macni x control banaadir meeshu rabo qofka wareegay laakiin markuu yimaado waxa la yiri jidadkii oo dhana la xiray oo macni sanbuugiya lagu gooyay oo dhagxaan ayaa lagu gooyay magaalada Muqdisho qaybsantay dadkii aan dhaqaaqi waayay bachaat la yashay shaqaysan waayay labaatan iyo shan kun oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo reer Muqdisho ah oo taariib ka soo quustay ayaa bachaatley ah inta bachaatiyadoodina dhaqaale laga qaatay oo bil kasta lacag keenay leeyahay ayaa dhaqaaqi waayay oo askartii in ay toogato leejo ay u toogato Muqdisho gudaheeda ayaa macni ay xukuumadiisu gaarsiisay kadar oo dibi dhal wargeysku wuxuu leeyahay raisul wasaaraha nafsadiisi ayaa macni shuraaka la noqday macni dhagaxaanta askarta dhagaxaanta askariga jiifa ah oo askarigii loo qoray $500 askariga Soomaaliyeedna $100 oo macni marna uu helo marna uu waayo askarigan jiifa ee dhagaxaantan oo warshadan Muqdisho la keensaday ayuu $500 askariga la siiyo inuu shuraaka ku yahay wargeyska waxa uu leeyahay anigu ma dhayn wargeyska wuxuu leeyahay رئيس الوزراء وحشيس لجلي شعل دارة أو معني المقدر أيهين وحين كوشين إن ما أرك يس عشورة إيك قاطان مجال هذا مقدسه أي إس أمان جليان السجى حكومة ديسي وأنا سيد الشريف شيخ شريف شيخ أحمد وفجارة كشجع ويري معني وحال يابلي إن حكومة ده الدولة ده أو تاجن شباب أي دكده مقدسه عشورة قاطان سيد أنا شيخ شريف باشجعي معني تعصو معني أن لا يسكو خلاف سنين
حكومتنا أي عشورت يدك قادته دكدة مقدسه يجرانك شبابنا أي قاتان ورجيسك وحولي يا ضباء رئيس الوزراء حسن علي قيره معني اسلادي سو حاو كشيغايا قيره وحولي يا ضان أخي النقطة داسي قيره وحاو أصحابتي سو شيغاي إنو سن سامين دونين إنو سن سامين دونين غلط كي أي قالين عمر عبد الرشيد يا عبد الولي علي قاس أو السرحي يجو ولي كمد أه دولة ده كدبنا يجا يا مدحوين يا شيبة مدحوينه ذي بالله يصلح طوري سيدا سيد رادد وحا وسيد دق دقة وقبي حدونا الرئيس الوزراء غيره دولة ده فرماجو سيد أوكله غيره وحا وحا قدار أما دولة ده قطر كلها تلصي إنه دولة ده كبحه سيدا أقو نخسيها بدن سنة كهر سنة كأقو دمبيه الله وهدي دار شل آدايو إن وحياه بضن أي إسوسو حرحري دونان سنة كاسو أي بنان كأسو بحي دونان دمان وحي لشيء مسوق ماسوقا حتلافك دولد وكتر سيهاي أي سميسي يوددكي للاي يدباتوين كي دولدو أي جيستي ورقيسكو حولي أي حسن علي قير فاد ياسين إيا خضر وحي ربان إن دمان آدها كاسو بحي دونا بربر كردقالي كان دقن فسخي يا فولح مدى هوتيل هذا حمر يا لهدا كان دينيت كان اخلاقيت يا كان امانك اي ضلك لو جايستي انتي تلدا او هيي معني رئيس الوزاره معني علي قيره انو كان نقضو نظيف او او يرادو مددي ان جوغي واح بدن ايان قبطي لكن سندكي ان كتغي اي دولدو سميسي قلدات كان ها كوي هرانا مدحوينا ايا كم مسؤول اها انو دونا يو دونا يا بولايا ورقيسكو ورقيسكو حو صوق عدن ايا او اولايا وحا او سوغا ايا او كليا لبادان الرموت او قول كشاقان كرو رئيس الوساري حسن علي قيري لبا قضب ايو سوغا ايا انو سعسلو لايا ورقيسكا ساوثن ميديا واربعين تان دير ورقيسكو حولايا قضب كوبان رئيس الوساروه intii uu baarlamaanka ka ansixinayo sharciga doorashooyinka hadda hor yaal ayuu sugayaa kaliya qodobka labaad wuxuu leeyahay wargeysku inta meel laga saarayo deymaha ee qafiifinta debt relief waxa loo yaqaan oo fiirso laakiin meeshaas qiyaana ku jirtu leeyahay wargeysku debt relief not a debt write off macni qafiifin deymeed waa laakiin deyn afin ma ahan لكن dadku wuxuu u sheegi doonaa rais wasaaruhu deyn afin buu u sheegayaa dhawdi oo dadka loor imaan doonaa wargeyska sidaas u leeyahay south media macnihi umada markuu hor yimaado wuxuu dhigi doonaa debt macnihi of deynki waa la afiyay Soomaaliya ayuu campaign ku soo gali doonaa buu leeyahay laakiin xaqiiqda wargeysku wuxuu leeyahay debt relief waa macnihi deyn khafiifin leeyahay deyn khafiifintaas oo waliba qiyaana ku sugan deymanka dalka hadda lagu leeyahay ka badan bay doonayaan Norway iyo markaysa qadar inay Soomaaliya madax u galiyaan iyagoo qudareynaya ciyaariyankan markay madaxweyne ka dhigtaan shidaalka Soomaaliya in abadal aabidiin ay iska booban ay dhahan Soomaaliya intaas oo deyn baan ku lahayn okay wargeysku wuxuu leeyahay qodobka labaad wuxuu leeyahay raisul wasaaruhu debt relief not write off macnii ma ahan buu leeyahay sida beenta ah deyn afin ma ahan wa macnii deyn qafifin او واعي معني او واعي وسير بيل اي قيره سيدا اي شيغان ما اهم بولاي ورغيسكو تن او اي سي خوغله او ودان قدر يو نوروي سي دلك لو غليو دين اد اي اد او غبدان تن هدا لوغو لييهي سيدا انغورا يو كاميرون او هدا لوغو لييهي كو دوات ميد كيبا كونتون بليون او دولار او فيرسو كنتن بليون او دولار غورمه سوماليا اد اسكا ماغي كرتا دي مدح لغو غليو اوكي سي قيره معني لبدان او غدغتو غولو او اسغو كيناي او او كيسداي او دلكا او سو هايي او اي تاي ان لغو دورتو كديبنا غول درادا سندكا او دنبهيا ايمانيسا لو ساريو ان مدح وين محمد عبد الله فرماجو او معني هدا مشغول كو اه inuu jagooyin badan u sii magacaabo ilma adeeradiisa sida Balaal Cusmaan oo arimaha badda loo magacaabay maadaama uusan soo noqon maadaama uusan soo noqonayn farmaajo mujada khayr waxa uu qorsheysan sidii
sida uu saaxiibba ku dhow uu ku qarsaday inuu madaxweyne farmaajo ku sheego inuu yahay cidda ay wax ka hagaagi waayeen oo hortaagnaa horumarka dalka. Wargeyska Southern Media wuxuu sidoo kale leeyahay, dhinaca kale waxaan iyana aan cidina ka qarsoonayn in Fa'ad Yaasiin oo ah shaqsiga ka keenay madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo iyo kuwii ka horreeyey uu hadda suuqa ugu jiro inuu raadsado qof cusub oo uu keensado kuna macnihii moodo afarta sano ee soo socota. Wargeyska waxa uu ka qorayaa arrintan is-casilaadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Qayre, Fa'ad waxa uu durbaba bilaabay inuu kulamo gooni gooni ah la yeesho mucaaradka iyo saraakiisha ee shakhsiyaad kale oo uu kala hadlayo, bal in la wada shaqaysto, la wada shaqeeyo maan, bal in la wada shaqaysto. Lama oga inuu Qayre yahay shaqsiga ay dadka dib u aqbali karaan. Fa'ad waxa uu awood u leeyahay inuu qadar ka dhaadhiciyo inay taageerto Qayre haddii uu isaga Qayre ku qanco kana dhex arko dantiisii gaarka ah. Wargeysku warbixin dheer ayuu qorayaa arrintan, macnihii saacaduu qorayay isku soo wada duub buu leeyahay wargeysku warbixintan is-xasilaadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Qayre. Waxaa la hubaa in Qayre iyo Farmaajo inay shaatiyada iska jeexjeexi doonaan sanadkan soo socda ee 2020-ka si fashilka uu dalku galay muddo macnihii muddo xeeleedkoodu uu midba kan kale ugu eedeeyo, midba midka kale uu doonaya inuu ku eedeeyo. Dhinaca kale waxaa iyana jooga mucaarad u gunguri weynay, macnihii mucaarad gungaara ayuu joogu leeyahay, inkastoo ay macnihii tayo xumo iyo tiro badni isku darsadeen, haddaan dhammaantood waxay wax dhaama aysan meesha la soo shirtagin. Ugu dambeyntii marka, siyaasadda iyo doorashooyinka Soomaaliya ayuu wargeyska ka hadlaya. Siyaasadda Soomaaliya waxaa mar waliba haga waa lacag buu yiri wargeysku, waxaana qodobka ugu muhiimsan ee doorashooyinka uu noqon doonaa kolba cidda ku tiirsan dalka ugu lacagta badan, cidda haysata xoogga dhaqaalaha sida Fa'ad Yaasiin iyo Qayre hadda macnii sida muuqanaysa. Qadar waxay taqaanaa lacagteeda, ayuu leeyahay wargeysku. Waxa ay ku rabtaa cidda u diyaarka ah inay dalkeeda u fuliso, macnii inay danteeda u fuliso, waxayna ka fiican tahay Imaaraadka oo aan iyagu lacagtooda isugu geyn hal qof oo qofkaasi ay ka tuuraan kan ay doonayaan ay soo saaraan, iyo Sacuudiga iyo Ameerikaanka oo afmaran wax ku raba balse isticmaala dacaayado iyo macnihii dhuudhuujin iyo tuutuujin. Wargeysku warbixintiisu ma aana soo koobi karno sida laga warqabaa laleeyahay beesha caalamka, gaar ahaan midowga Yurub iyo Maraykanka waxay mushaarooyinka ay awal bixin jireen ka goosteen ciidamadii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud sanadkii doorashadii 2016-ka si mucaaradka ay ugu eedeeyaan in dowladdaasi ay bixin weyday mushaaraadkii ciidamada, taasoo ahayd dagaal siyaasadeed oo lala galay dowladdaasi si aanay u soo noqonin. Maxay ku kala duwan yihiin buu leeyahay wargeysku Qayre iyo Farmaajo? Dadka yaqaana Farmaajo waxay ku sheegayaan inuusan qof ahaan xumayn, laakiin ay ku culus tahay siyaasadda. Awalkiina isagoo ra-iisul wasaarenimo doonaya, calafka u galay inuu madaxweyne noqdo. Laakiin ra-iisul wasaare Xasan Cali Qayre wargeysku wuxuu leeyahay waa nin ballanqaad badan, waa nin cod macaan laakiin been badan oo macarkaysa khiyaano badan oo tuuga. Isku soo wada duub wargeyska Southern Media Corporation, macnihii warbixintii uu ka qoray is-casilaadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Qayre waa la idiin soo koobay. Dhanka ammaanka haddaan u noqonno, doorashadii ra-iisul wasaare Xasan Cali Qayre wargeysku waxa uu leeyahay amniga ayaan eegayna haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Goormuu yimaaday Qayre? Xaaladda xamar markii uu Qayre yimaaday 2017-ka maxay xamar macnihii ku sugnayd? Wargeysku wuxuu leeyahay ra-iisul wasaare Qayre markii la magacaabay intaan huruwaa ka soo toosno oo ah halka uu waagu noogu beri jiray
أيان صنعاء كقرع جرني كدمنا أيان قدادة الليدة ودونان جرني كدمنا عسرية وحاء أهاتل جسيرة أو أنكو شاهي جرني إلا معني جوردن بي بلانت عشادنا وحاي نوع أهان جرتي إسبتال كي هراء الدكفر أغاقر كيسة وادقران أيسان غير مركو إيمانا يوا لكن سيدا هاد اللي أغيهاي حالكو وا إن أي حمر قيب سنتهاي أو أنكلا معني دقنهاي لابا مغالو أو إسكو دقن أوكالي لانكالا يرادو لنا الدولة دا يدنا عكالا أو وضادا وضنها أو معني قدك عقارا أو إنو يال واربعين تو عيلا داين أو معني مغدشو هادبا رئيس الوساري حسن علي قيري أو إنتاس أو شقحو ما موجيهي أو أياو حو دمي عيسو يهي إنو أسو هنقل تاغو مدحتني مدى دلك صوماليا قودهان دنك مسوق ماسوقا ورقيس كو حوليهي قودهان مسوق ماسوقا دلك كجرة وحا سبب أه قير أو حتى سامي كله بقحان تحمر لغو جرجرو أو أسكاريك جيفاة أو أسكاريك مشارعهان لوسيو أو بقحاسي أه شنبقل أو دولار لكن رئيس الوزاري حسن علي قيري وحاو معني وفي عيهي او جعليهي دلالك معني ودريمي كرتان مركب معني ورقيسك وحوليهي رئيس الوزاروه وحاو عسيلي دونا مركب بارلمانك وانسحيوه محو انسحينا يا مركب معني قدقة دورة شادة مركب وقالينك كدوغو وكرسيك ودقان دونا سيدني باطدي حسن قيرة يا عمر عبد الرشيد يا عبد الولي أوكل كل عضي أيسان أقول عن نباتوين كان حسوقي بين دبلوج جيستي حرقي مدحوين مختار روبه وعلي أبو منصور تي قل مدق استيد لا أقول دقي تي ما أركي يسمى مقدشو جدات كجع عن معني جدات كان للاين يو نباتوين كان تاجن هيرشبه الله أفرديد لا قد دقي كسمايو معني مارك معني دوشة معني حبس دوشة كفرا لا قد دقي وحاسورن معني يسومالين oo hawada lagu dhibaateeyay oo ma arkaysan la isku diray oo dhibaatoodu hadda ay ka taagantahay dibkaas oo dhan hadhow in uu ka siibto doonaya war aanigu sanadba meesha waa ka maqna mar hore la iqalay inuu dhaw doonaya deyn cafinna ma jirto norway iyo qadar waxay riixayaan wargeyska sida aad ku aragteen warbaahinta deyn cafin ma jirtee waxa bayle iyo qeyre inta badan deyn cafin ay meelaha la taagan yihiin وحاوية الدين خفيفين ضدبان او وليبا دالك الدايمان حدد تن لقوله ياي كان لقوله ياي كسي دارن لقلين ايوه لكن دوني ده وحا معني هدو دي لو ها دهبو اسكاريقة معني صوماليا قيبت اللي حدا ماذا تصالعان اسكاريقة بقول دولار على سيا حتى الدولة ده فدرال كوي كدي دي مرايكا انجريز كاسيا بقول دولار ايدان كانوا افر دولار أسكاري كان جيفا نجع عنا شن بقوله دولار بالسيا شن بقوله دولار نجع عاسي أسكاري كان جيفا مقدشة لجوجوي شن بقوله دولار بالسيا مرك الرئيس الوزاره أجندة ياشيسي والربا إنه لسه شرطه سيء معني الصومالي عد وجهله أو معني هذا معني كارك الله جوس مين يو حوي صومالي دايما كي لقوله هابن عفيه إنه ده هو دنيا يدو ما أركي سشدالك صوماليا كوي بابي لها أي معني جذالك صوري حيان النجا مركب الحين دونينا ننش علي سمان قفنا عيب ماهن خير مارك يسيبان نعبنا هاي وجدد مان لكن حقيقة وحوي كلا تجا أي كلا تكسيين كورباهنا هان فرماجة يقير خلاف كود ماشو جارسي سيعي بانو شيغينا سيدو كلا وحانو عضينينا خير كارك ودونايو إن قدتك اللوهر يمادو أيانو شيغينا وحانو سيدو كلا شيغينا خيرا إن او دونايو إن ما أركي سمعني دين دين قولة بدن بان دالك أسو هو يي دين منكي صوماليا معني كشقي يي إن عالمك أو كعفي يي أيو دونيا لكن ريليف دبتي واي دبتي ريليف واي أريق إنجريس كداد فامي كرتان يعني لإذن خلدين صوماليا معني دبت ريليف واي إيه ما أهن دبت رايت أوف ماهن معني دين كي رايت محيطة قرال واي دبت هو دين أفنا أو دبل إف متقنن أو إف إف متقنن واو مال وحدة أن كجرين واي لا ترتري معني ريليف وخفيفين واي دبت ريليف دين خفيفين
weeye ee ma ahan debt right off deynkii oo qoraalkoodii la tirtiro oo la masaxo. Soomaaliya intaasaa lagu lahaa waan masaxnay ah ma ahan waxa Norway iyo Qatar ay doonayaan shaatiga inay ugu geliyaan khayre oo hadhow isagana uu idinloo yimaado Soomaaliyey. Waxaa laga yaabaa baarlamaanka ma caynaayo, laakiin baarlamaanka nafsadooda waxaa laga yaabaa dad luuqadda siyaasadeed aan boqolkiiba boqol fahmaynin, oo haddii ra-iisul wasaaraha uu soo hor istaago uu yidhaahdo anigu macnihi deynkiibaa la cafiyey oo debt macnihi relief baa macnihi adduunka aan geliyey. Debt relief hadduu ku dhahay markaasi macnihi ma ahan dayn la cafiyey, maahan, waa dayn khafiifin waay. Dayn khafiifintaas oo khiyaano ku jirto in Soomaaliya sida Angola iyo macnihi wadamadan Afrikada ilaa iyo hadda deymankii lagu lahaa ee la geliyey ayay iska bixin lahayn $50 billion lagu leeyay. $50 billion war goormay Soomaaliya iska dhiibi kartaa? Waa maya, waa khayraadkaadii boqol sana la iska qaato waa. Ha, jiilka hadda jira waxba yaysan helin waa, yaysan calfanin waa, iyo jiilka hadda soo baxay isku soo wada dub. Debt relief waxaa la yidhaahdaa kambaynka uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre uu soo geli doono. Deymankii waa macnihi waa la khafiifiyey baa u qoran, ee debt right off ma ahan. Kombyuutarkii Soomaaliya deynka lagu lahaa ayaa laga tirtirayaa Benway, Bayle iyo Qeyre waxay meelaha la wareegayaan ummadda ay u sheegayaan waa beentood, saasuu rabaa inuu la soo shirtago. Waana noobe Qatar iyo Norway ay soo wadato, oo iyaguna danoodu ay yihiin duurkaasi inay shabaab ku jiraan, dhulkan shidaalkiisa in la boobo, ummaddan in la laayo, haddana lagu qurxiyo waa. Sanad intaan la gaarin inuu ka tanaasulo, weliba Qatar ayaa macnihi kula talisay Fayad Yaasiin oo macnihi farmaajo shalay keensaday aad ogtihiin, oo 15 million macnihi Qatar uga soo qaaday, oo macnihi sida Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo doorashada goobjoog ahaa aqoonyahanka Soomaaliyeed uu caddeeyey inuu farmaajo macnihi lacag uu siiyey, oo macnihi anuu lacag ma dhiibinta beenta wata inay been tahay, macnihi lacagtaasi farmaajo doorashada uu ku galay. Waxaa Fayad Yaasiin ka soo dhameeyey Qatar, haddana tabtaa oo kale waa. Fayad Yaasiin ayaa macnihi ka dhammaynaya Qatar in ma arkayse Qeyre uu ra-iisul wasaaraha madaxweynenimo isu soo sharaxo, marka kaarkaasaa loo sameynayo. Walaalayaal, horta xaaladda ma arkayse macnihi iskhilaafka kala taga Maxamed Cabdillaahi Farmaajo iyo Qeyre meeshaasi ayuu marayaa. Murugo iyo Macluul meeshii ugu xumayd ayay marayaan, atixiyaadka ayay ku dhuuseen, waxay hayaan ma jirto. Cunuqabateyn ayaa la saaray, saad ogtihiin cunuqabateyntii hubka Soomaaliya macnihi Farmaajo inuu Ruushka tagay baa ogtihiin. Mid ay dhahaan Amar Dameer oo wasaaradda gaashaandhigga ku magacaaban oo kartoon meesha la saaray ah, madaxweyne Mukhtar Roobo oo inta xiran isaguna wasiir gaashaandhigan ahayle, shacabkiisii ciidamada dowladda lagu xasuuqayo, jidadka shabeellaha hoose aan ka hadlaynin, waxaad ogtahay inuu Ruushka la aaday, ay Ruushka wada aadeen. Ruushka keyk iyo caano iyo doolsho lagama cuno oo keliya, laakiin waxa loo aado waa macnihi baaruud daqiiqda waa iyo rasaasta iyo hubka culus inuu soo iibsaduu doonayo. Okay, heshiisyadaas isagoo soo galay Farmaajo, habeen Ilaahay keenana Afisiyooni intuu ciidamo isugu keeno Eritrea uu u dirsan jiray waddankaas keligii taliyaha jooga, si Soomaaliya macnihi doorasho aysan uga dhicin, baydhabana uu u dego, oo sidii Cabdillaahi Yuusuf oo kale baydhabo markuu dego xamar BM uu keeno balaagsi iyo baar ubax iyo ma arkaysa suuqa xoolaha warshadda caanaha, haddana sidii 2009 oo kale ee 7 oo kale macnihi baabac looga dhigo, isaguna baydhabo intuu fariisto gooska dambe uu ka qoslo tii 1991 aarsaday uu yiraahdo qorshaha noocaasi isagoo ku socday Mailan yaa kaa celinaya. Isla markii waraaqay u qoreen international community-ga, caalamkiibay waraaqa u qoreen, waxay dhaheen ninkii shalay baydhabo baabiiyey, ninkii shalay galmudug baabiiyey, ninkii shalay Somaliland macnihi damcay inuu xabadda ku rido tabar buu u waayey mooyaane, ninkii shalay macnihi Kismaayo macnihi dhibaatada u geystay, ninkii shalay ma arkayse Hirshabeelle macnihi afduubtay, ninka maanta Muqdisho ee macnihi jidadka googooyey hubuu soo wataa, Soofiyeedkii hub ka soo qaatay, Ruushkii hub ka soo wataa, heshiisyuu galay macnihi Soomaaliya mar kale rejiim gashay
gacanta ugu ma jirtooy dimuqraadiyad way geeriyootay shanta qaaradood ay ka qayliyeen dadkii mayga ahaa. Haa, Soomaaliya oo dhan baa qaylisay, laakiin mayga horseeday qayladay qayliyeen iyo waraaqii ay ka qoreen dalka inaan dictator la gelin UN-ka islamarkii golaha ammaanka, macnihii golaha ammaanka islamarkii kulan degdeg ay qaateen, waana tan macnihii cod dheer macnihii loogu codeeyey Soomaaliya muddo sanad ah, sanadka farmaajo u dhiman in cunaqabataynta macnihii la saaro, baskoolad haddii lasoo geliyana ay kamaradda soo qabato farmaajo in lagu maxkamadaynayo, iyo tiimka murugo iyo macaluul liiskoodii la gudbiyey. Tiya macnihii UN-ka waa tan aad aragteen hadda uu sameeyey. Awalna baasaboorkay hore uga qaadeen, eelaydu eelaydii hore maahan farmaajo farmaajo eelaydu eelaydii hore maahan. Macnihii say u qaylinayeen oo social media wixii baydhaba ka dhacay macnihii ay isku dayayeen farmaajo iyo shaqaalayaashiisii tiimka reedow reedow in macnihii la qariyo wixii macnihii baydhaba lagu sameeyey in sawirada aan la soo gudbin, waxay qariyaanba waxaan soo gudbino soo gudbino soo gudbiyaan dadka mayga, waxay maarkayse bahla guuraya guurayaanba markii ugu dambeysay United Nationsku gudibayba soo direen. Horta baasaboorka laga celiyey maxkamadda sare ee Mareykanka ka celisay, wuu afsuubsaday anaa iska celiyey kulaa, waa kee ninka Soomaaliga ah oo baasaboor Amerika iska celinaya? Adduunka waxaa la tiriyaa shan dal inay hiilo badan yihiin haddaa baasaboor ka haysatid: Faransiiska dhe, Mareykanka dhe, Jarmalka dhe, Talyaaniga dhe, macnihii iyo Ingiriiska, shantaasi waddan. Baasaboor haddaa ka haysatid, haddii meel baadiya xataa laguu qabsado in safiirkooda uu macnihii kuu dagaalamayo diyaarada ay kuu soo diray loogiya, ninka baasaboor Mareykan haysta waad ogtihiin musuq maasuq kii kala shaqeeyey farmaajo oo Mareykanka u dhashay nafsadiisi in musuq maasuq lagu helay oo maxkamad saaraya waad u jeeddaan, oo macnihii beenba uu ku qareebanayay farmaajo. Isku soo wada duub, dunida way isdaba joogtaa. Baasaboorkiia laga celiyey, kulahana iska celiyey. Goormee baasaboor iska celisay farmaajo? Waan ku ognahay ma arkayse macnihii dabadaada xataa macnihii oo booyad cirbad la-eg ayaa lagugu muda, caafimaadkaaga xataa macnihii iskama dhiibi kartid ilaa iyo intaasoo taxtiya lagaa raba. Goormee ayaa adigu ma arkayse baasaboor iska celisay? Maya, waa lagugu qasbay sida lagugu orinayay dadka mayga ay kugu orinayeen, si marka aad kursiga ka degtid maxkamad ay kuu soo saaraan xasaanada markaad dhigtid, si macnihii lagu macnihii maxkamad lagula soo koro baasaboorkiiyaa lagaa dhigay, waa lagu soo qaawiyey. Okay, way qaawiyeen kuwa mayga. Hadday qaawiyeen marka maxaa dhacay? Marka waxaa dhacay nan garataa muusiyaha. Okay, mid kalaan magacaabaynaa lira haysama dii la bedelay, nin kalaa lasoo magacaabay doorashada daraad UN-ka isagoo hadlaya waad arkayseen. Ha, walwalka uu muujinayo uu dhahayay doorashada waa in macnihii la xaqiijiyaa, waa in ma arkayse macnihii maamul goboleedyada lala tashada, wixii UN-ka ka dhacay waad arkayseen riboodhada. Waxaa lasoo saaray haddana shirqoolkii baydhabo iyo madaxweyne Mukhtaar Roobow kuwii ka dambeeyey, oo macnihii Xasan Cadayle iyo Xasan Xamaali iyo tiimkaasoo dhan iyo maqaayadda ii shidan iyo beef buff dhammaantood magacyadooda lasoo taxay. Awol sheekay u malaynaya? Haa, ma waxaan anigu yaraystay dhuusadiiba xaari ugu noqotay? Haa, kuwan qurba joogta meelahan ka nahnahle maxay qaban karaan say u lahaayeen markay arkeen United Nationskii oo soo daabacay magacyadii Xasan Hebel Hebel Hebel, tiimkii reedow reedow dhulka la wareegay, shiray galeen khamiisla ah, tiimka Karasaay Karasaay u hogaaminayo, Karasaay uu san yeelna waana la daba jooga. Isagana wuxuu ugu laab qaboojiyey, wuxuu yidhi maalintii aan kursiga qabsaday laga bilaabo wixii dhacay unbaa naloo haystaa, e koor nalooma haystee, farmaaja laga rabaa iska seexdu yidhi. Uu beenu u sheegay, waayo nimanka ciidamada dalbaday, nimanka ma arkayse macnihii ee shacabka ku jeesjeesay ee yidhi qiiqaa dilay, nimanka yidhi waa shacab xun oo iska soo mudaaraaday, nimanka ma arkayse Muqdisho aaday, waa la ogyahay nimanka lacagta soo qaatay, wixii oo dhan waa laga dhareegsanya. Ma ka baxayaan? Xasaanad bay hayeen, wasiiray ka hayeen baydhabo, miyay ka baxayaan? Maya, beer u sheegay farmaajo mujada, waa la soo daba jooga. Xagga dhig haddana waxaa soo baxday waa tii sanadka lagu kordhiyey cunaqabataynta farmaajo baydhabo u guuristiisii, iyadoo Muqdisho ay ku soo karkartay xisaabtiyaa ku xumaatay, oo anigu wuxuu yidhi ma arkayse baydhabo haddaan u guuro haddaan bastooladna aan keensan karin, Eritrea aysan diyaarada ii soo diri karin oo hub ah oo ciidan macnihii aan qalabayn karin, ta maxaan baydhabo u dega? Baydhabo inaan dego oo ma arkayse xamarna ay kacdo madaxtooyada la igala wareego, sidaasoo noqon mayso? Haa, waxaan noqonayaa allayleh
قوت قوته صعد كي زكته صعد كي شمبرت كلان أن جاري أو نحنا كوب بناي بار نقطة دانتا رير بيد بنا يعني أنت يقوي مادن بيكود دلها يعني هذا يدونان نيمان كان عيل كقبة عبسي بعد كشيء وحقوق قصب نادي شيخ شريف يمارك سياسة شيخ محمود إنه يرو ويرادو معني شيخ شريف أو شلا يدين كعمرك كذا شهو أنا كنت أرى هذا ما أنت كرسي قدام كده مالان ماركسي هذا مال محكمة ده سويس نولا شيء ده ما حتى مال موجا إلهي وحى أنا إيرون ما كان كرسي ده ما يستوى إنا إسكت إنت إيرون وحى سويس ما دوا بعشرة ومعني أنا يقصو معني يقصو أورورتي أدين كشلا إكره مرتين إدينا وعرتين إدين سماينا أنا كا معني هلا إضافة مال أنت كمال مركوس سوي بوين با نا ما شيخ شريف كي عيابي شيخ شريف بوقت نين اسكا بيرش العسوة نين آدو بيرش العسوة شيخ شريف كي عيابي فرماجو مركو اينا با با وحقيقة واي كما سمينا با وليا مركاسا وحكويري كرسي تشعيل كفرماجا ماشو وكجاري نين في عيساء انو اكفر يستو اسوغو مدحوينا انو اوي با با شيخ شريف ويل كاغاناي الله يكري وعين عيرالي إلو يرادو أي قرسيسي شيخ شريف انتو يا بي وروح مساني أهايين وروح وداي سيدان أهايين سيدان معني وروح وداي أصل فضايين وحنا وروح يرني وداي سيدان أصل فضاي ورمحا أديك ما أركيس إنتان ونبا إنا ومضك وقبتك وقيس محا يا ربورك معنينا أنك نقع لسال سوضي محا مرر ما بقى لنجرين بي محني إتال عدن لهين محام ماركس هذا بس أنا كلي هذا هاي وحربتين يقول حكومة يجري وحدونتين يقول حكومة ييسن إلا دعين دونتن ها التعيات كان كله صي وأخل دمي ماركس هذا ما لنا هذا ما له سارتين يلا هذيك إذيك ماركس الشرودي لا صار دي دور شد ملاي بالي ما أقولش أي ساس حسبيه إلا ديوان قلي عدالس كإلا يري وعيادن قالينكو كدوه نعم نعم حتى ساعة بدل مسوق هذا موتاي قف كدو وحديدة أيوه وسام بسلين معني مدة على الرباين ومعني وحديدة ويراد مالين كلا نبلمية أو أساس وأنت وده هذا الكمختار روبو مدحوينا تشمورية ده مايلا أنت هسا اللي جسوا جاي فرماجو مروا البو مرن هبابنا مرسان عالم مهربين لكن مرك دنا أورو شكل فنان فنان كي يا فنان دي نبلنا كده هذه صدقار مركزها يسكر هو هسا عيال بالينا وحيري دير روحي قاضبا دين با ويالي ولدي شداديو صو دافك عاشقا ديب اسو حاسوستي هاي قدالي سميري ويري معني وحان ولجي ذا خوفك مركا ودونا يو انو ماركا يسي معني وحاتك يو ماركا لان وضع هذا المو مالينك لان بلانو وحاسو يرا ذا فرماد جا مركا مركو أويي باء ويري شيخ شريف ويري سيربتا وياي سيربتا محاولة تنقض بويري فرباجو ساني سان دورة شدار رمين بك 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 قلنكو كسو جيدي وحي هوصنا ويلا دميي ومعركة يساهي هرتاقين علي الوحي أباقار يا معني معني أنه واكا وينا شيخ عبد الغادر وينان كستو ويا ابتقي ساكا وي نيكي هو يدا روسكا كينينا أدنا حارو كاكينا يا فرماجو waxa la yiri stay calm tartiib ku joogale stani lugaha dhul aga dhigo chip edebuleya mujada marka waxaan ula jeedaa guuritaankii baydhabo u guuri lahaana waana tan 17ka bisha november ta hadda aan ku jirno waa tii baydhabo gudigii ay aadeen oo aan idin sheegnay oo xildhibaanadii mailan dhibaatooyinkii baydhabo ka dhacay si loo soo afjaro gudiga madaxa banaan إد لا هذا كرتاء إنجرين إلى هيك سكو يونايتد نيشن إسكا وطأ وضع معني ديجيتال أو يقعد نو وضع قلبه إنه يبين ده بكده جاي إيربورك أي تجاي هل دي ما ندي لك كلا دري أو تيم كريدو ريدو وعبد عزيز وير هذا كار هدي شريف أو جوج مقدسة أدين يقو مصان نقان إنسان أنا قنا أنا قو جوجات إيه تجاي إنسان أو كلا دري مصان نقان إنسان أو حقيقي هل دي ما ندي عقدة قبة جودي واقوان دك بقول يا فرتن يا سجال كي حلبان سديتن حلبان بين لكل من سديتن يا شن إلى إيمان كل نارتي سرت على سمر كان فشلناي بين دبا أردن أنت دليرة جوكت أردن ووالوتي بهم يا شجعية أنت دليرة أو هل جنك كجرت ومعني اللي قلته ما يو
إن المدحوين المختار ربو تاجران أما إن ما أركي شعب كربتان كودو أي تاجر سيين لا أركو إن يكسو هرجدان قد يدا رج الدمر هل هلا الله وعي هل هلا الردي قاركود قريو ذا اللي قلت لي وحالا يري دكتور علوس يا ساوث ميديا ما أدينك جارسيي قدقي إنو يمادي ومعني هل دبانضو أي لكل مان هل دبانضنا أي رمت أشيغان يا شيغي إلا يهدو ويسكدبو ريغايا حيسكدبو ريغا سيدي قوم سبتي أوكلتي تي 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 هقلان معني ما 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 معني ما ما بير ما ما, ما حوراك أغنى في بحية معاك معاك عشانية طبنا شورياكو ما تراني أفكيا ما استعماشي شورياكو معني ورخاس إنو حقيقاها تابشادو أو تابطي أبدا عسيس حسن محمد لفتا قرين كرساي يتيم كيسي ريدو ريدو إنت شرقول كي جيستي إنت أمد اللو جيسي سيدو أو تابطي مركان ورباهين تكشاكني تدبا ساعو هبين نمو ساعد بريغا يورو معني بريغا معني قلبات كيورو وحاد درامي كرتا دالي يرادا إلاي هادا إلا دبا جوغو أولي هاي إني قدقة حقيقة رادينتا إي قرى مدى ميدوبي تدبية طبانك بشي أي مادين وريا أشاقي اس ام سي وريا قارسي يجوكتا قلوس يا قارسي يدور شاد إلا نلقو علين دونين إلا نهبين كاسا شاقنا وركاس يبين كاسا إسراعينا وروحان يا قدبي يا شاقي دالي يرادي ما أركي سيقار كود للي حريري أو معني تيم كريدو ريدو يوسي رادة معني أي لحريرين أو إنهان وريا ما إذنكا قدبي يا وركاسي oo loo agajug leeyay oo loo digdig leeyay ba anaga nala soo hadasho oo wallahi noo xaqiijisay weysan qaba waxaan u la jeedaa xildhibaanadiina iyagoo caraysan oo maarkaysay macni ma soo noqonaysan layiri oo inteed ku ciil baxdan leh ilaa awl waxa layiri wixii bay dhaba ka dhacay haday internationally ay noqoto qariya layiri xildhibaanada ballantu saasay ahay tuugo saasay ku heshiisay laakiin magaalada bay dhabo markay gudigi ay tageen gudiga 17kii ay tageen laakiin maalintii sanad guurada lagu sheegay sanad guurada shanad ee maamulka konfureed markay lagu sheegay maalintii ku aadanay waxa ka dagay oo tagay Yusuf Badiyo iyo tiimka markayse macnihii gudiga ee markayse isbeddel doonka ah ayaa ka dagay waxa loo diray UN ka dacwadiini soo xaqiijiyay wax soo qora wali bay dhaba xaaladadu soo qora airport-ka yimaadeen وحباي قرقرين وكسوق بنيا وحي دونيا قدومي سودو قدومي الو السلام عليكم ها لايف ان كجرا ما كايب قادنيسا هي ان شاء الله قدومي سوا عين اسكو سوا دوب ولا اي بهاي وا كبخايا لايف كا ولا ليال قدومي يا امر راي قدون كتيم كجوبت علوس انو امرك وا انان قادنا ورياش شقالها اناي isku soo wada dub markay tageen iyagu nafsadoodu xogoo munaafiqayna ku jirtay waxay rabeen xafladdaasna inay ka qayb galaan oo sanad guurada shanaad ah laakiin kaamirooyinka ka cabsadeen way cabsadeen shaqadooda dhamaysteen kama qayb gelin way noqdeen gudigii rasmiga caalamka la soo diray markaan loo istaagi karin oo waxay rabaan weydiin kara bal adiga xildhibaano caraysan xildhibaanada saa ogtihiin shariif xasan aa soo kuusay shariif sakiin xildhibaanuhu waxaa ku jira oo hadda ka hor kaamirooyinka aad ka aragteen oo dhahaya aniga intuu masrax soo istaagay haddii shariif xasan uusan ahaan lahayn suudka aan maanta wato miyaan xirnaan lahaa ma jaakadaanaan wadan lahaa ma kabaan buudkan xirnaan lahaa shariif xasan hadduusan ahaan lahayn maanta macnihii masuunkan oo macnihii yurub laga keenay miyaan macnii surwaalka aan ku xiran lahaa haddii shariif xasan uusan ahaan lahayn ma buskeeti iyo dooro la dubay oo fornaati ah iyo baasto miyaan cuni lahaa xildhibaan meel la soo istaagay iyo mid dhahaya aniga diyaaradda sida loo karo waa bartay ceeb calayga ceeb ceeb diyaaradda sida loo fuulo oo loo karo aan bartay oo weligiisi diyaarad aan fuulin aad ogeydeen baa ku jiray oo xil dhadhamiyey oo macnihi feegito iyo busketi kalaankal macnihi hilib ari pokochin suqaar furlaato iyo caano bartay oo awal baadiyaha iska joogi jiray waxaas aan ogeyn bartay oo wax dhadhamiyey been in wax lagu cuno
dhadhayshay baa waxaa la yidhi ma soo noqonaysid, ma arkaysid waxaan hadda kadib. muxuu samaynaa marka? hebel wuu fantarmay ma maqashay? hebel wuu faruurmay ma maqashay? faruur hebel wuu fantarmay, ha macnii ooduu jabsaday. guddigii markay yimaadeen ay la kulmeen ee UN ka ahaa, baydhaba sidee wax uga dhaceen 13 December intaas lay loo bilaaba. guddigu digitaalay wataan, qalimaan kaamera ah macnihii bay wataan, cunug yar oo eedadiisi lagu dhaafay, hooyadiisu ay maqan tahay, aabihiisana uu maqan yahay, aabihii markuu yimaado intuu nacnac siiyo, sheeg eedda maxay kugu samaysay, dheh hadii la yira muxuu samaynaya eedda, ahaa eedda dharbaaxay ugu dhufatay, eedda ma arkaysa macnihii kalay ii gelisay, eedda ma arkaysa waa ituqaatuqaysay, eedda qada ima siinin, eedda qada ima siinin, eedda ma arkaysa macnihii dabay igu gubtay, eedda macnihii waa igaracday. wax ay dhaafayaan male ilmaha haddii ma arkaysa moogtahay sidaasi nacnac loo siiyo. guddigii caddaanka hadday arkeen waxba ma reeba ninba, annaga waa nala waday, muqdishaa nala geeyay, diyaaraa nala saaray, diyaarad intaa saarnay macnihii waa naloo khudbeeyey, diyaarad intaa saarnay sharaabaa nala siiyey oon weligeen aynan cabin, oo aada u qabow badan, oo ma arkaysa macnihii macaan badan aa nala siiyey, xamar goortaan tagnaanba weynay, hawada qabowway ahayd, aniga ma arkaysa sharaabkii aan cabay markii diyaaradda ay degi rabtay waa ma tagay, macnihii kursigii aan haleeyey, kursigii aan haleeyey waxaa laygu yiri ma arkaysa lacagtiisa waa inaad dhigtaa nadaafadda, hoteelaa nala geeyey, jii fiicanaa nala siiyey, sariire ma arkaysa buushaana lagu seexiyey, macnihii kalluun dubanaa nala siiyey, guddoomiyaha baarlamankan la kulanay wariinji isagaa noo yeeray, isagaa nagu dhahay kii aan idin dirna doorta karasaay doorta isagaana yiri, mukhtaar waa la qabanaa isagaa yiri, hasheegina isagaana yiri, macnihii wixii hadla hala dilay isagaa yiri, waxba ma aysan reebanin. labaatan kunaa nala siiyey, doorashadu xor ma ahayn, madaxana laga garaacay, qori caaradii musqulahana lagu tumay, wax ay reebteen haba yaraatee way faruurmeen way fantarmeen. waa mahadsantihiin anay, waan idinka qabnaa 85 xildhibaanna waa laga qortay, guddigii warbixinta uu dhammaystirtay. marka ma ujeeddaa qayladii mayga? marka isku soo wada duub walaalayaal, ra-iisul wasaare Xasan Cali Qayre iyo Farmaajo way kala dhaqaaqeen, kuwa ayaana kala dhaqaajiyey. ra-iisul wasaaruhuna wuxuu doonayaa in uu xilka ka dego isla markii guddiga macnihii waa la ansixiyey la yidhaahdo doorashada, haddii la xaqiijiyo waa uu ka degayaa, waxaana uu doonayaa inuu la soo shirtagu u yidhaahdo kullu fidnu cindi geel Farmaajo, wixii dhibaato dhacay oo dhan Farmaajo weeye. soomaaliyay ogaada nink inuu mucaaradnimo bilaabuu rabaa, ha isagaa Mukhtaar Roobow shirqoolay, Mukhtaar Roobow isagu u xiran yahay, isagana inuu faruurmuu rabaa, inuu fantarmuu rabaa, ogow si kaar macnihii uu u samaysto, wuxuu rabaa inuu yiraahdo Soomaaliya waxay ka dhaqaaqi la'dahayba waa Farmaajo. 3 sano ee lasoo dhaafay warkadaa galgaduud halaynin, warkadaa ma arkaysa villa Soomaaliya qabiilkaaga ka wada dhigin, warkadaa macnihii ninkan badda aad u magacaabayso, warkadaa ma arkaysa baydhabax suuqeeda, warkadaa xariga Mukhtaar Roobow, warkadaa Kismaayo, warkadaa ciidamada beelahaaga 9 sarkaale aad halmar u magacaabaysa, warkadaa jidadkan Muqdisho, wuxuu dhihi rabaa waxa dalka uu ka socon lahay waa Farmaajo. markaas kadib intuu khudbadiisu qabsado wuxuu dhihi doonaa Qayre, anagu dalka iyagu ma arkaysa daymihii baan ka cafinay, waxaan ka shaqaynay dunidu inay daymaha ka cafiso, dalku horeyba u socon doonaa inuu beenlow yahay, nahaab yahay. waxaa daliil wa ninkii galguduud intuu tagay yiri waaye dhuusamareeb meel fagaara soo istaagu yiri, webiga ugu weyn ee qaaradda Afrika dhuusamareebu hoos maraa, galguduudu hoos maraa, ninka yiri waa. ilaahay baan kugu dhaarshay beenta intaasi la eg, ninkaasi okiyaalka wata oo markuu been sheega, horta sidii kuwaan markay been sheegayaan okiyaal beensa lay soo xirtaan, ma aamini lahay sidii uu rabaa haddana inuu dhaho, inuu sheeguu rabaa webiga inta aan ka jeexno Hargeysaan geynaynaa, Soomaaliya 18 gobol, gobol kasta waa in webiga aan gaarsiinaa,
كبريال سيدا ماركي سيان كدقنا السودان قرطوم آكرة خيرات كشدالك وإن قوري كستا قويس كستا معنيه دقالي سي لا شو قليو كونتدي سي لغوش وحقو أولها صوماليقا دالك وإذا لوذلي هاي نعفي سي خيرات كيسوا لقايب سنيا دايما كيبا نعفيني قولها صوماليا نوسو هيني وحاوي محمد عبد الله فرماجا لغان نقبتي موياني وما أركيس قبيلة دو علي موياني دل كان وحانو دونين إن مال كستم عني ساعتان شدال كلا صو صارو هو يكستو صوماليات يا أبا كستو صوماليات بيشن كيسي كنتون إلا بصر مركو قانو سي كدوان سيدا يوروب أوكلا أوقاتو يوروب لعنان يسدح سرايو بيشن كو كو قلام لعنان يشنقف أنه لكن صوماليا ما داما دقال سوكايا أن صو أرقني أبياشان يهويوين كان مجتمعين وإن أي بيشن كتصن أي كو قلان أي كو راعيستان نلوشو ده يغو جركو ده آنس دمين ساسو الربا إنو كو يراد شاب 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 وأوش صعب بنيسان كدبنا مدح وين اللي قد يقول لكن دي لعثينا مالي depth of man depth right of man depth وحوية relief one oo Norway iyo qadar macnihi baawata car macnihi la marsiinayo way ka degida hadda oo kursi ka dagaayna eedii dhacay oo dhan waxa la rabaa farmaajo in looga siibto doqankaasi meesha fadhi ee Villa Somalia talayaashiisu qabiilka ah waxay dhagta ugu sheegaan kaliya ku dhaqaaqay oo macnihi reer Caawudwa iyo reer Garbahaare macnihi askare la yiri hadda ah Maxamed Siyaad Bare wuxuu ku fashilmay afweyna wuxuu ku fashilmay إن ما أركي سمعني عيدا ماذا سراكيل كلية أو كدقو أو عيدا كو أي نقضان أي لايدا إيا قلوذة كلية أي نقضان كدبنا حبادة أي كاقا ساران فيلا صومالي تاسي أو قبت بادد وإن سراكيل إيا عيدا با أكدقا تا جفضة دالي فكرة دي هو قاطي وانلو تلحميي ها مركاسا عابدوا إيا ما أركي داد يورب جوغا حتى معني وحو كدقا أسكر كو مالهان معنيه alla bariga marka meelahan lagu qabo Yurubta aan ku arki jirnay oo macnihi ay isku beeliyeen 30 sano aan macnihi Soomaaliya ku noqon aawe hebel aawe mahad aawe male aawe villa Soomaali u jooga ma ogid miya qaar ay la soo hadleen waxay yiraahdeen jagaa hadda rabtaan saaxiibaan ahayna imaada waa kuwii hadda inta ka tagay macnihi heerkaas uu gaarsiiyay la taliyaashii saaxumaaday taana uu ka qoomameeyay oo Sheikh Shariif Sheikh Ahmed iyo Xasan Sheikh Maxamuud darraad markii villa Soomaaliya isagoo ooyay oo booyayo la aamusin waayay oo la kulmay wuxuu yiri war aniga la taliyaashayda xumaaduu yiri ah bay dhabatii iga raacday macnihii iyo Mukhtar Robow ayaan la soo kabsan la ayaa yiri haddii aan kursigan ka dego meeshii aan tagi doono ayaan la hubin sida xaqiiqda ah guddiga arrintiisa hadaan ku noqono magaalada Baydhabo 17kii UN ka tagay ee baarlamaankii caraysnaa ee la kala diray ee la kulmeen ay xaqiijiyeen wixii Baydhabo ka dhacay inay dhab ahayd oo macnihi ilaa xil dibaano waa xasanad wada haddii warbixinta ay xaqiijiyeen warbaahinta South Media Corporation iyo tiimka Dr. Culus waxay heshay Maxamed Cabdillaahi Farmaajo in guddigaasi uu yiri xataa inuu is soo sharaxo inay su'aali ka taaganta ha godka in la gelin doono inuu yacni inta xasanada guddiga warbixintooda markay u dhawacay xasanada inta uu dhigaayo basan sugi laanayay dheer Farmaajo ha hadda laakiin waa head of state waa madaxweyne qaran head of state معني way adag tahay laakiin inta uu dagaayo haduu daga xataa macnihi in laga hor istaagaa laga yaaba inuu madaxtinimada Soomaaliya marka la isu sharaxo ayaa laga yaaba hadalkaasi waxaa sii xoojinaya farmaajo markuu la kulmay Sheikh Shariif iyo Xasan Sheikh Maxamuud hadalkii uu yiri fiiri muxuu yiri isagoon Mukhtar Robow qof metela meesha aan joogin isaga afkiisa ka yiri farmaajo wuxuu yiri war madaxweyne Mukhtar Robow iyo markayse Baydhabo Mailan dhibaatadii iga soo gaadhay wax la soo koobi karmaan muxuu sii raaciyay wuxuu yiri hadii aan ka dago meel aan aadan moogi hadal baa lagu keenaa waa mar shanaad aan ku cilinay hadda ka hor abaar baa dhacday la yiri doqonka isaga ay sheegay farmaajo moogta abaar baa dhacday la yiri nin ay dhahaan suufi sunni oo fudayd badan oo farmaajana ka daran oo aniga 5 daqiiqo dhiman ah ayaa waxa la yiri abaarta marka xoolaha la soo dhaca tuulada deegaanka dadka degan geelay soo xadaan habeenkii way qashaan way qaybsadaan haragiisay qariyaan dhiigiisay qariyaan
way cunaan saasay ku nool yihiin laba habeen kadib neefaa la soo xada waa la qaybsanaa ilan abaaraa jirta waa la cuna male markii dambe marka neefka waxaa soo raacaya dadkii iskalahaa iyagoo macnihii saantiisu ay soo raacayaan bay imaanayaan warbaadi baa naga maqan neef baa inta naga soo galay saasay dhahayaan nin ay dhahaan suufi sunniya ku jira marka oo farmaajo fudayd 10 daqiiqo dheereeya oo anigana 5 daqiiqo dhimana markaasa marka tuulada macnihii markay yimaadaan dadka xoolaha raadinaya oo macnihii racdada ku taagan wuxuu leeyahay suufi sunni dadku markay dhahaan annaga ma arkin neefkaasi ma aynan arag mana aynan cunin markay dhahaan suufi sunni hadalkii oo soo sii socda dadkii oo macnihii wada taagan intuu soo booduu leeyahay ilaahay maan ka cabsanno neefkaasi annagaa xalay qalannay annagaa cunnay haa annagaa cunnay neefkaasi ma arkayse ogaada mar walba waa laga magaa tuuladii neef kasta waa laga magaa markii dambe waxay dhaheen dadka tuulada war ninkan suufi sunni ah war annagu ma arkayse macnihii haddii aan wax siinana nama qarinaayo haddii aan ka daysanana na qarin maayo hadda kadib xoolihii aan soo xadno oo aan soo dhacno ninkan uma sheegayno macnuhu wax kama siinayno ama sheeg hadduu doono sidaasay ku heshiiyeen maalintii dambe wuxuu yidhi walaalayaal raalli ahaada wixii qalad aan galay waan galay mar dambe ma sheegi doono laakiin tookadan yaan la iqadin abaaraa la joogaa okay ballana lala galay waa la dhaariyey inuusan sheegi doonin maalintii dambe macnihii neefaa la soo xaday oo geela habeenkiiyaa la qalay neefkii marka la qalay maqaarkiisii ama haraggiisii waxaa lagu qariyey dhagax weyn tuulada dhagax weyn bay leedahay oo odayaashu ay ku fadhidiruraan ay ku shaahaan ay isugu yimaadeen galdhihii iyo subaxii dhagaxii hoostiisaa la geliyey marka neefkii caawa waa la cunay subaxii waxaa yimaaday maalintii dambe dadkii neefka iska lahaa oo socdaa yimaadeen markay yimaadeen macnihii dhagaxii ay fadhiisteen ay ku dul fadhiisteen oo magaalada bartankiisa ku oolaa neefkana macnihii haraggiisii la geliyey xalay dadkii yaa isu yimaaday macnihii dadaa yimaadaa la yidhi xoolo raadinaya macnihii neefka raadkiisa tuuladan uu soo galay waa ka waa laisu yimaaday dadkii oo dhooban suufi sunni oo ordahay waa kan farmaajo oo kale dig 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 arrintu intay maraysaa war maxaa la hayaa xaajadu xaggay maraysa maba dhiine haye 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 waa kana haye inaad dad xuntihiin waa kana hadda waxaad idhihi rabtaan suufi sunniyaa sheegaa idhihi rabtaan macnihii hashii xalay aan cunnay oo maqaarkeeda aan saarnay oo macnihii maqaarkeeda intaan saarnay dhagaxaan aan hoostiisii hasha maqaarkeeda uu ku jiro dhagaxa dushiisii suufi sunni maa dhahay ku fariistu yidhi dadkan dadka hasha raadinaya macnihii hasha maqaarkeeda dhagaxa uu ku duugan yahay dhagaxa dushiisii animaa ku fariista dhahay uu yidhi waxaan ula jeedaa marka farmaajo mukhtaar roobow isagoon lala soo hadal qaadin ilan meelba keli baa xanuunaysa ilan meel baa dhimbil kaga taagan tahay mukhtaar roobow isagoon lala soo hadal qaadin mailan iyadoon lala soo hadal qaadin sheekh shariif iyo markuu la kulmay waa kan dig haa ma arkayse sidii suufi sunni oo kale macnihi waa ka aniga dhibaata bay dhabi iga soo gaartay wallahi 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 nin waalan oo kale farma wallahi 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 sheekh shariif wallahi wallahi aniga wiilkaaga oo kale wallahi shalay adiga ra-iisul wasaarada iga dhig wallahi moogta macnihii aniga baydhaba dhibka iga soo garay wallahi haddii xamar laygu daro wallahi meelaan joogaayo male hadda kursiga haddaan ka dhago dhib waa mukhtaar rawa moogta xariggiis wallahi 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 dhibaa iga soo garay wallahi sheekh shariif intuu yaabay wuxuu yidhi oo niyow ninkan maalintii ra-iisul wasaare aa ka dhigaysay ma sidaanu ahaa jiradan ma u qarsanayd macnihii mise hadday kusoo intuu yaabay indhaa ka soo haray sheekh shariif casa sheekh waa taqaanaa dhoola cadday su u qoslahay casa qoslahay yaa lihaa waa taqaana su u qoslahay bal adiga war ka dhay adiga ninaan hadal loo dhigan mukhtaar roobow meesha ma joogo nin matalaa ma jooga laguma soo hadal qaadin wuxuu macnihii meesha la soo fadhiistay sheekh sidii suufi sunni oo kale wallahi fudaydkiis wallahi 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 baydhaba wallahi sheekh shariif ani dhibaa iga soo gaadhay wallahi adduunkii oo dhan wada macnii xafiisyadii iga soo xirxirnay wallahi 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 mukhtaar roobow haddaa ogahay aniga ma xiri lahayn wallahi hadda meelaan kaga dabasha wallahi sheekh shariifo wallahi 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 hadda ma arka
arkaysa hadii ma arkaysa aniga aan ka dego kursiga wallahi wallahi meelan aad ma aqaan dibad ma aadi karo wallahi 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 maxkamada ay wallahi wallahi baydo sheekh shariif uu yaa wuxuu yiri adiga masana ku fayowday farmaajo niyow ma arkaysa wixii dhacay hadda raali garayn ay ka dhiibtay waxaan kaa rabnaa keliya bas adduunka ma ogtahay wax kasta waxaa ugu daran musiibo midda adiga kaa yaabisoo kaa qoslisa ugu daran yaabay ku noqotay ninkii dhammaa ee dalka lagu aaminay madaxweynihii dhammaa oo handicap ah wuu la yaabay handicapnimada la sheegi jiray been u haystay wixii jugta culus iyo ummadda soomaaliyeed ay sheegi jirtay ninkan in kaniini uu ku seexdo markii dambena macnihii cirbad loo bedelay markii baydhabo uu weeraray oo mambaraanaha macnihii guduudan ee dabada fiid walba dhakhaatiirta ay ku dhib qabaan haddaba oo dhiiggiisi fay shabaq ay noqotay oo cirbadda weyn geela la eg marka juq lagu siiyo dhiigga fay uu kasoo yiraahdo waxaad ogtihiin macnihii wixii laga sheegayay sheekh shariif been u haystay sheekh shariif shahiidu yiri wuu yaabay war kale iga dhaafu yiri niyo waxaan kaa rabaa macnihii doorashada af u yeel masiirka ummaddan ka wada hadlaynaa macnihii af u yeel doorashada ma la galayaa see rabtaa in loo galo wallahi sheekh shariif aniga waxba ma go-aaminaya wallahi waxba yaan la eedine idinka macnihii saa rabtiin wallahi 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 idinka la yeela oo sida ah idinka la go-aan gaara waxaa loo qorqoray waxaa layidhi doorashada sidaasaa loo gelayaa soomaalilan dhibka ka dhaaf puntland dhibka ka dhaaf ma arkaysa baydhabo wixii aad ku samaysay xisaabteeda hadda way ku sugaysaa macnihii mukhtaar roobow ma arkaysa macnihii waad ka qaldan tahay sidoo kale muqdisho jidadkii waa googoysay hirshabeele dhibaataa ku dhigtay fatahadaha maadan caawin dadkii caawinaya hor istaagtay annagaa macnihii intaas gafaa naga gashay shacabkii way dhiban yihiin hadda iyo alcamuum doorashada ka hadlaanay waxaad ii qortaanaan saxiixa uu yidhi qodobadaad aragteen oo aan inta ka akhrinaynay oo ma arkaysa wadahadalkaasi lagu soo macnihii farmaaja macnihii ay soo gaareen la lahaa macnihii isagu xataa soo ma jeedin qalinku duugaa la yidhi waryaal qalinku ku duug wuuna ku duugay horta maxamed cabdillaahi farmaajo xaaladiisa meeshaas ayay ku sugan tahay isagoo intaasoo dhibaatooyin ay haystaan ayaa haddana ra-iisul wasaare khayre fariinka uga booday waxaad ogtihiin khayre in ma arkaysa kalsooni uu ka raadinayo beeshiisu hadda uu taagan yahay wixii dhacay way dhaceen annagu ma arkaysa dowladnimo hagaagtaan islaayn laakiin ninkan macnihi doqonka ah farmaajaha nacaskan oo qabiilistaha la taliyaal xun buu leeyahay tolkaygow macnihi dalka aan gacanta ku dhigna aniga garab isii u taagay waatan hadda uu garab ka raadinayo magaalada baydhabo oo macnihi dadka maylan uu garab ka raadinayo kambeynkiisi ilaayo bakool uu tegay oo aad ogtihiin uu macnihi uu leeyahay macnihi anagu isku tolbaannay uu leeyahay anigu xataa maylan baan ka tirsanahay sababtay taa shabeellada hoose macnihii magaciinaan kusoo degnay buu taagan yahay saasuu ku beerlaxuusanaya dadka mayga oo la og yahay 70 xildhibaan marka soomaaliya xildhibaanadeedu 3 meelood 2 loo dhigo macnihii dhig 3 meel 3 dalool dalool inay dadka maylan yihiin hadda saacaddan la joogo oo doorashadu go-aan ay ka gaari karaan qofka madaxweyne noqonaya dadka maylan haddii dadka maylan macnihii ay la saftaan tiimkii maylan ay la saftaan inay guulaysanayan waa og tusaale somalilan hadda oo macnihii 16 xildhibaan leh iyo maylan oo iyaguna 70 cagacagaynaya iyo qolyaha la yidhaahdo reer muqdisho iyo farmaajo khayre iyo hadday iskaalmaystaan beesha shanaadna macnihii ay kaalmaystaan macnihii farmaajo iyo reerahooda kursiga soomaaliya maxay ka helayaan eygooda xataa laf qalalan kama qaadayo eygooda iskaba dhaaf inay kursi helaan eygooda xataa laf qalalan ma qaadayo waan xisaabaynaa xildhibaanadu waa imisa xisaabta ma taqaanaan anigu jaahil baan ahay bitagoras ama bitagoras 275 xildhibaan weeye 16 lagu dhuftay 4 waa imisa lagu daray 31 waa 275 xildhibaan waa 5 qabiil ilaa hadda inkastoo dulmi ay tahay oo soomaaliya ma iyo maxaa in wax loo qaato ay tahay sidii kontameeyadii imaan doontana waxaan laakiin saacaddaasi wadcigaan fiirinayna 275 farmaajo beeshiisa 61 xildhibaan ka badan may heli kartaa hadday israacdo haddaba shiyuuqdooda iyo shariifkooda iyo shaydaankooda uu israacay umar baa magaalada muqdisho su-aal la weydiiyey afhayeenkii beesha guud ee farmaajo iyo aa soo dhawaaqaa la yidhi muujada waa idin maqashiin doonaa aa soo dhawaaqaa la yidhi
أمر والجو بهدلي مقدسو ساسا لو قالي قبيل لمو مجدا معني إسرائيل فرماجة يريرود فرماجة يريرود نان إسرائيل لحنا يكوي حل دبان كبدا ميكيني كران هدي دونا سومال لان هصو بوبان هدي دونا بنت لان سقال قبل هكاديغان لبا قبل إبر سقال قبل هكاديغان كسمايو أي سان لهين معني حوغان كو جوغنا هدا هانو هدي دونا ما أركيس عبدو واق ما أركيس هشيكتانو أو معني هل تولو أو قلمدوك أي كده جيين وحي دونا نشيكتانين كستو قلنصور أي دونا ير إن أي قبصدان لكن أنا سوار سنو لحنا يكوي حل دبان كبدا ميكيني كران ومايا دادك الدلمان بيش الشنات ee mardiban kale ee gabooyaha leh oo ma arkayse waliba reer farmaajo reerood ay aad u takooraan wali dadkaas maqaayadooda way ogtihiin Puntland macnii gabooyaha ama mardiban maqaayadooda lama galo waa la takooraa gabdhooda lama guursado way ogtihiin iyo carab saalax dhe waxa arinta sheek iyo jarar weyn ee mushimbili jimbini ma arkayse kulli isku dar inta dulman ee beesha shanaad lagu sheegay ee dulmiga ah macnii shan iyo soddon iyo kowd xildhibaan ay leeyihiin kala barba ugu dar farmaajo iyo reerooda lixdan iyo kow shan iyo toban u geey imisa weeye maxay noqonaysaa ah todobaatan iyo lix xildhibaan waa okay todobaatan iyo lix xildhibaan Soomaaliland oo iswadato oo dhan macnihi farmaajo macnihi iyo reerahooda cod ma siinayaan anaa ku dhaaran kara ma sugaysid ha koob iyo lixdanka macnihi reer ma arkay Soomaaliland macnihi ma siinayaan okay mainland lo'daan hadda joogta haddii meesha laga qaado oo macnihi hadda kolay gudoomiye baarlamaan nin maayo inuu noqon doono u malayn maayo aniga intaan ogah warbaahinteena Southern Medias intaan ognahay haddii ilaahay maya aan dhihin nin maylan u dhashay gudoomiye baarlamaan iskuma soo sharci doono hadduu is soo sharcana almost 100 milyan oo dollar baa lagu bixin doonaa sidii ninkaasi loo dili lahaa arrinkaas annaga idin sheegayna ah macnihi wax macnihi lala gambanayo iimaan nin may ka soo jeeda macnihi in dhabar ka taabasho la sameeyo oo gudoomiye baarlamaan uu isu soo taagay 2020 haday doorasho dhacayso wax loo fadhiyo ma ahan haddii kilkilaha la idinka taaban laa kuwa albaqar laa idinka Soomaaliya fadhiya haddii kalaba shaqadaas way soo xirantay dowlado waaweyn baa macnihii laga dhaadhiciyay 30 milyan oo dollar baa madaxaaga la dhigaaya shabaabkan ugu sareeyo 7 milyan baa la dhigay adiga 30 milyan aa lagu dhiibi doonaa sidii lagu dili lahaa waad ogtahay in aadan ku guuleysan haddii soo istaagtidna haddii soo istaagtidna in aan codka lagu siinin 30 milyan oo dollar baa lagu dhiibi doonaa arrinkaasi aniga aadan iga qoro okay loodan albaqar laahi xagga dhig lixdan iyo koox xildhibaan iyagana u soo qaad lixdan iyo koox xildhibaan oo Soomaaliland iyo lixdan iyo koox xildhibaan oo Maylana imisa la isku dhaha 200 iyo 20 iyo 2 xildhibaan 120 iyo 2 xildhibaan waxaad u geysaa oo aad ku dartaa hadii qeyre uu markayse ka soo go'o farmaajo beeshiisi uu la duubto isla markaana macnihi uu kudlad la dhisto labadan beelood oo kale hadda aan idiin sheegay 120 iyo 2 ah Mainland iyo Somaliland laakiin lagu heshiiyo madaxweyne in Mainland ay noqoto ama Somaliland ay noqoto oo macnihi ra'iisul wasaare Mainland ay noqoto ama macnihi Somaliland wax uu lagu heshiiyo markaasi mujadda gudoomiyaha baarlamaan lagu heshiiyo ama inuu noqdo reer qeyre ama inuu noqdo reer Soomaaliland si uu loogu heshiiyo lixdan iyo kow lagu daray oo reer qeyre ah Mainland iyo Soomaaliland oo 122 imisa xildhibaan waa 122 waxaad u geysaa lixdan iyo kow u gee 183 madaxweynaha imisa lagu doortaa imisaana lagu ridaa 185 buu ku dhacaa 185 waa lagu doortaa waad ogtihiin hataa wan man macni ka soo qaad macni tira dheeri 150 cod hal dheeri xagga dhig ah macni 185 uu ku dhacaan fiirineyna beesha sanad kala bar farmaajo ugu dartay reero kala barka kale oo macni dhulkan koonfureed degan oo dulman 15 ka soo qaad ama 16 ka soo qaad 183 xildhibaan waxaad u geysaa beesha sanad labaan u kala gooyogow qayb ayagaan ku daray oo macnihi bal inay shukaansadaan ay macnihi bahdilaan ama ay u hanjabaanba ku dar 183 waxaad u geysaa 16 meeqa weyn 200 oo hal cod dhiman waay intay ka soo galayaan marka farmaajiyo maxayna samayn karaan markaas mujadda
intay kasoo galayaan, intay kasoo galayaan 183 loo geeyay 16 imisa wey 199 cudwa forfayd u qaadaya marka saddexdaasi iyo beesha macnihii shanaad oo kala bar laga qaaday hadday isku biiraan chaanis uma furna. Wuxuu ka baqayaa macnihii isbahaysigaasi inuu macnihii hirgalay dhismay oo qayra uu ka dhaqaaqo ciyaarta ay soo bedesho isagiina god uu galo uu ka qoomamayo abadal aabidiin. Walaalayaal, khilaafka farmaajo iyo qayre intaasoo dhibu ayuu u keeni karaa. Lifeka ka baxaa la yidhi, waan ka baxayaa, laakiin waxaan idinla wadaagayay warbaahinta ku baawday koonfurta Soomaaliya warkii ay sii daysay. Waxaan rabaa inaan idiin daaro marka boqorka macnihii reer Farmaajo iyo ereyii uu yidhi umal, macnihii umal waa wadaad Soomaaliyeed, in shaqsiyadiisa la caayo waa gef. Ma arkayse su-aalaha lagu haystay, masaa'il baa lagu haystay, ma arkayse masaa'ilkana qofka waa la weydiin karaa, xamarna ma arkayse waa nin Soomaaliyeed, Soomaalinimo hadday timaado lagama lahan, waa caalimkii Soomaaliyeed, balse laakiin macnihii inuu Farmaajo u tago oo ma arkayse shalayna macnihii uu macnihii dowladihii ka horreeyey uusan u imaanin, sidoo kale ma arkayse haddana uu usoo hiiliyo boqorkan uu yiraahdo macnihii reer Hebel weeye, aniga waxay ila tahay meeshaasi afaar qabiilnima ku jirta Shiikh iyo Shariif iyo kulli in lays og yahay ayaana u arkaynaa annagu aragtideenna siday ila tahay. Haddaan arki karo way fiicnaan lahayd inaan kaydiyay, ma ogi ma arkayse dhacdadaasi. Waxaan arkayay boqorkaasi in la isoo diray, laakiin waan haddaan idin shidayaa biidnillaahi baari. Erayada uu ku dhawaaqayo ma qaranima mise waa qabiil, idinkaa laydinka rabaa. Macnihii Sheekh Umal inuu qaabkan uu u difaaca ma sax bay ahayd mise khalad? Su-aashaas idinka ka jawaabaya anoo codkan sii daynaya haddii ilaahay uu ka raali noqdo. Waana idiin daaraynaa insha allah boqorka guuda la ilaahay baa boqor umada Soomaaliyeed meel kastay joogta dhammaan. Saaka waxaa rabaa in iyaanaha ka socotay oo ahaa Sheekh Umal umada Soomaaliyeed inuu ku ka qabto muxaadaro Muqdisho stadiumka garoonka kubadda ay ka codsatay inuu umada Soomaaliyeed kala hadlo oo cilmigii ilaahay wuxuu uu baray baraarujin iyo wacyigelinba uu kala hadlo ay ka codsatay laysor taagay. Arrintaasaan rabaa saaka inaan ka hadlo wixii ilaahay iga garabsiiyo. Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan isu taago Sheekh Umal oo baraha bulshada aad looga maagayo oo dad noocyo dadka noocyo kala duwan oo fara badan oo Soomaaliyeed oo siyaasiyiin laho wadaadaleh oo shacab laho xukuumad laho cid kasta ay iska gacan tugaalaysay maagiisa si aan loo jigahayn ahna bal Sheekh Umal waa kuma ku yahay inaan siyaad ku taago oo tafaasiil ka bixiyo. Kuw maxaa lagu haystaa, waxaa lagu haystaa ma waxuna uu jiraa mise waa wax baan qodobkaasna waxaan rabaa inaan si gaar uga hadlo. Cidda haysata ee waxa kan wada ee mishinka soo abaabushay waa ayo taana waxaan rabaa inaan isu taago. Ujeedada hadda laga leeyahayse waa maxay? Afartaa qodob insha allah inaan ka hadlaan doonaya. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo dowladdana iyagana aan kelmad raaxdo waxaan ku waraynayaa horta arrinta Sheekh Umal lagu haysto miiriyaha la soo geliyey la wadwado maxaa ka jira ma runbaa mise waa been? Arrintaasi waa arrin been abuura, waa dhibaatadeed iyo dhagabteedu aanay ku ekaanayn Sheekh Umal ee diinta iyo ummadda Soomaaliyeed iyo sharafta iyo dhaqanka intaba meel ka dhex waa. Waxaana ku cadaynayaa inayna arrintaa waxba ka jirin. Sheekh Umal waxa la yidhi nebigu caay, anigu horta ma garanayo cidda nebiga,
أمانة صحديش يحكم الآية هذه مريقة شكم الآية مفكشة وحايا حي إذا أرنتاس حيسا إذا يبقى أولا ما يستران أي كان تفقارها يبرح بشدة سوح يوغي يرهد أرنتاس إذا يبقى رموتا وحا عضينا سا هذا لسطر ترسيدي سقاركي بابرح بشدة يسوي ذلك تايسا يكتب أبي وفين وفين للمسلين وحنا يضا كل عرام مايو ميكروفون كليا قد يقلها وهذا اللي سورة حنين وهذا اللي سوبي جيد ما التشيريات اللي سيوري يحب ولكن أودك الصوماليين وقب صدق ما الإمارات اللي سيوري يحب ما الدمراد يدي يهد الدستور اللي سيوري يحب اللي دستور تبع الحنين استعسوا كاربا وسقابوا ويدي ساكا وحنا فعلا يوم الزمن دعائي هل تنبدو بني بساكا مريم وكويت يدل الوحيد وانا ضدنا الجرمة أولا يجب وحب وشبريان لما لا يوحى لدينا بعيدا كيري جب نساء وصنا وطراع علم اللي أبي سيد علم وصنا وطراع أنا وحنا وحد في والي يبانا جب نساء ومن براتهين أوكي أدير والي ساركي وذات قبيل مركو كدفاع آيات إلهي أضي مركو ماركي سي قبيل كدفاع وش اللي ودي بتي qaranka Soomaaliya ayuu soo magmagtaa maanta dhan uu soo marmaraya qaranimada Soomaaliya la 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 shaqumal arintii soo arin Soomaaliyeed su'aal baa lagu haysta suufina macnihi looma gargaarayo si gaar ah laakiin xaqiiqda marka loo noqdo umal muqdisho jooga umadiisu dhex jooga maxaa nin bari jooga ya oo macnihi boqor guud la yiri oo qabiil ah muxuu u soo dhawaaqaya muxuu soo dinaahinaya muxuu warka u soo raadinaya muxuu aan u leeyahay war la raadiya waa taqaanan qofka markuu war raadinayo uu aan la aan leeyaa aan waxba waxba ka guuxaya isku soo wada duub walaalayaal waa lays arkay qaranimooy macnaheedu sidii loogu maxaabsan jiray anagu aragnay dadka mayga laakiin waxa loo baahan yahay in waxyaabahan dhacaayo dhan aan cashar ka qaadataan dadka mayga culimada waxaan ku haystaa haddii maanta muqdisho culimo ay isku haysato war adinka kaalintiina awe culimada mayga ah oo diinta laga baran jiray la yiri war kaalintiina awe adinkana maxaa media la idinka arki waayey ilaan xilligan waxaa la joogaa xilligii sharka iyo qeyrka la isku dari lahaa soomaaliya si kale ma loogu noolaan karo soomaaliya waxa ku noolaan kara dad lafaha iyo dhiigga iyo dheecaanka kala shubtay oo macnihii 14 oo xiniyo kuskuusan oo dhan walba baasha meeshay u socoto u jeeda macnihii u socon karaa macnihii soomaaliya ku noolaan kara maxaad uga aamusantihiin aawe kaalintiina aawe way bannaan tahay daraad farmaaja la kulmay khayre iyo maarkayse xasan sheikh iyo waa ka maqnaydeen idinkaa la idin baabiyey idinkaa maarkayse macnihii madaxweynihiinii la xiray oo la shirqoolay maxaad uga maqantihiin xaggee joogtaan idinku kow markayse hadda culimo ay saysata aawe kaalintiini hore waxaan rabay inaan mikrofonada aqabsataan oo tiraadaan qaarna ay dhahaan umalaa saxan qaarna ay dhahaan umalaa khaldan macnihi in la kala safteen rabay idinkuna nafsadiini kaalintiina ay muuqato oo macnihi meesha af maymay inuu ka soo baxaan rabnay wadaad af maymay ku hadlay mal weelo karo dhahay haas waay dhahay inaan aragnaan rabnay oo booteynay waxaan rabnay geesta kale wadaad af maymay ku hadlaya in markaysa villa soomaali uu ka soo muuqdo oo uu yiraahdo markaysa suufidu way khaldan tahay dhahay oo macnihi sheikh saasaan u baahnayn laakiin ilaa ay hadda ma hayno intaan oo macnihi dadku ay saystaan waxaan aragnaa in meel kuwa siyaasiyiina intay soo dhoobteen ay briis ku xaaqeen ay soo sawireen bas aan u jeedna ha xaggee joogtaan ma aakhiraad hadlaysaan macnihi ma nooshiin mise ma maqantiin mawtada nool maatiin dhab miya waa inaad soo muuqataan kow maantay sheekh xasan daayra weys aniga dadka mayga waxbaan u sheegaya soomaali runta isuma sheegto sheekh xasan daayra weys maayo waxbaan kuu sheegaya taariikhan ka tegi doonaa anagu anagu waan dhimanaynaa dil baan ku xukumannahay haddaan idiin sheegayna anagu karfanteenna macnihii garabkan ku wadanaa khaasatan
دور يتمنك مليون ميلان إريديكيشن أيها لغو حكومي صومالي إني سن حكومين بالله قري توغشا لغو حكومي دل توغشا نكو حكومان ناي وحانا دل كاسي توغشا دا نغو حكومي دول داليمين دل كعانو دلن أو ماركي سي دولا أيها نغو حكومي دولا يدل كينا يدد كينا يدين تين إني بابيان وانا قراني سن أو صومالي كلا شاكري هداي سيدا تاي أنغو ماركا دد كينا براها بلشادة كادلاي أو ريالي أو جوكتا علوسلي annaga macni si gooni ah hilibkeena waa la goosgoosana maalintii chinese lagu heroona la qabto waa is ognahay laakiin waxa runa taariikh inaan idin kaga tagnaan doonayna maanta anigu dadka marka live-yada lagu jiro meelaha qaar fiirfiiriya ama ku mashquula maahi oo commentiyada ka dhiidhiiba waqtina uma hayo hawshaydana way ka badan tahay aniga shakhsiyadeyda isla weynina iga ma ahan laakiin sidaasaan ba ahayba qofka hadii aan life ku arko oo aan u arkaa inuu dan macnii ummada u wado soomaalida iyo dadka mayga dulman oo dhan waan dhahaa aan qabsado hadaan jaanisaayo waana ka hadlaya waana ka tegaya okay maantay Cornel Hassan Daahir Aweys Cornel Magudbe oo aad garanaysaan ayaa life soo galay Cornel Magudbe isagoo xabsi ku jira gurigiisi ayuu life soo fariistay oo fiirso maayo wax baan kuu sheegayaa dhalintii ragga ahay maqal wax idiin dhinaa iyo cashar baan idiin dhigiye bal dhegaysta waanada muuqeeda dheer iyo dherer iyo ballaadhnida dhaldhalaalka nuurkiyo ishu kama dhergayso war jacaylkana ku dhaafoo kuu dhiibay halistee kugu dhiirigeliyaayo waxaa kama dhignee garo dhalanteedka u jabin dhallinyahay ogsoonow iskamaan dhawaaqine boog dhaawac noqotiyo nabar igu dhacaa jira boog dhaawaca noqotiyo nabar igu dhacaa jira nin dhirbaxa kulul maygu waa nin inta kalena waa naago haddaan ku sheegaya taariikhda markaa ku noqotay iyagaa xukumi jiray soomaaliya inay nin yihiin waxaa daliil oo intaanoo dhibaataa lagu samaynayo magac dowladnimaday adkaysanayaan dadka mayga nin dhirbaxa kulul laba sanadooda la dul saaraya kuwan kale galmudugiyo cabaad ka baxay waa yaabaysa dul male nin dhirbaxa kulul ku dhifteen haweeno dhan u lixsan baan ahay dhibta waa igu keligay maayow dhibta waa kugu keliga waxbaan kuu sheegaya Cornel Magud baa maanta live soo galay Magudbe live soo galay waxa uu u tacsiyeeyey daraad gabar lagu dilay airborka oo ma arkaysay samshuuter sida la sheegay lagu dilay oo almas elman ay dhahaan oo reer ceelbuur ah oo galmudu ka soo jeeda hooyadeedna ma arkaysay macnihi maylan inay tahay la ii sheegay laakiin dhuusamareeb iyo dhulkaasi meesha xasan daahir iyo laftiisa ay ka soo jeedo u dhashay oo kusoo barbaartay oo ku ilmo dhashay sheekh xasan daahir Aweys Cornel Magudbe dhacdooyin badan baa ka dhacay soomaaliya muqdisho macnihi bajaajlayaasha lagu laayay waxaa la laayay ma arkaysay macnihi jidadkii baa la xidxiday xildhibaanaha guryooda lagu weeraray senataraa la weeraray magaalada baydhaba ma arkaysay la xasuuqay waa sheekii soomaaliyeed sida macniina loogu dhigay hadduu yahay madaxweyne Mukhtar Roob ugu shalay doonta soo saaray baraawe habeenkii la dili lahaa oo maanta macnihi ilaahay macnihi dartiisu ku nool yahay Hassan Daahir Aweys laakiin wuxuu ku nool yahay Mukhtar Roob madaxiisu ku nool yahay waad ogtiin ninkii soo badbaadiyay oo doonta baraawe ka soo saaray Axmed Godane markuu dili lahaa ayaa magaalada baydhabo laga soo shirqoolay Mukhtar Roob maanta mobeel ma haysto looma ogola macnihi inuu idaacad ka hadlo laakiin Hassan Daahir Aweys ma arkayse ninkii Xisbul Islaam ceelasha u joogay baa waardiyeeya gabar baa loo guuriyey taleefankiisa la siiyey ma arkayse macnihi waa uu hadlaa ummaddu la hadli karaa life la wadaagi karaa sida Mukhtar maan hal maalin kama tacsiyadeynin baydhabo wixii ka dhacay one day baydhabo oo intaasoo dadoo lagu xasuuqay Cornel Magudbe ma uusan tacsiyadaynin ma uusan dhihin baydhabo dada lagu laayay ma uusan dhihin sheekhnimadan inay qabiilaysan tahay oo ma arkaysay wax sheekh la yiraahdo rabbaaniina iska yaraadeen sheekh xasan sheekh macnihi mustafa xaaji ismaaciil iyo ma arka laga reebo sheekh dirir iyo macnihi shuyuuq yar iyo sheekh xuseen jabuuti iyo sheekh xasan gaab iyo marka laga yimaado ayaan ku tusaya war weliga ayaa lagu marin habaabin life-ka markuu soo galay taasida xagga ii dhig maantay ahayd oo xad aanu gurigan joogay life-kii
نن مجيسة قرنطاي بأكفر دي أو محمد قاسم رفاع ميا أيا معني صو معني وهاي بالك أنا كمرك وحان قري كومنتي كان أيام قري وين فير شيء أمره دافع يا أمره دافع دفاع يا تيم هانو دفاعي صوفيا ده مارك يصير شخص سومو يقلب بكل شيء أنا مرك ما دام حقا شيءنا ويري سجع ده هي حقا شيءنا حقا شيءنا ما دام ويري حقي ما دام أن الشيخ ويهي حقي سيء وشيعان ربي إنه إنن حسوسيه بل حق معني حق حق وحق لكن دباطد ويكل علوستاي معني هذا الشيخ محاضر اللودي ذي ويكلية تنبغضشه لكن ضد أبو مالين كستو ضد لوجوك في صنايا إسبار اللودي جنايا جمعيه أربعة ذي هاي أفر عاسي أو قبله تضرب هوانة أو أفر قبله ولقد أن الجرسان أيهين أيها لوجو بكر الجبيعي معني هو ضد عن ولا وين معني أفجوا يكب هذا بيد أبو صعطة الله الله حصدي أو قبلي أي بقنا جوجلوين دي جسدي لوجوك في صنايا معني ضدك دباطة داس السماينا ينا وضدك إسكو بشيين حسن دايرة ويس أو إسكو قبل كي كسو جيدان أو ريريس أو مدان لابا قبل إنتي كسو بودين هيران إيا شبه لادا بحي إنتي كسو بودين شبه لادا وسي ومدى بيرا يقريا كويس طوال كورنيل مقود بمركة إيادا ولي بمحاكيمة حيلي قو جوغي أو معني كاها قدوميا قرا شورة أن أغنهي محاكيمة أو اللي يري معني ضدك أكلا حق ساري حق سوريسة عرفو او اسكو بيل ايين حسن داهر او هيستي افقوي او بيها اي بيرا دادك كيبين ايين ان دا عدد او مساجد دادك كعشور ايين او بيها دادك كيبين ايين كاقا سيدران مقدشو جادك لغا جوجي ايين اسلامر كانا كسماية جادك لغا جوجي ايين حسن داهر محاكيمتي او قامين ايين جادك لغو عنا ايين فوسية قري ايو جادك يسود جيان انا ديرتي لغو عنا ايين افغوي قفك مقدشه انتو كسبحو افغوي كوسو قيلو او كوسو نكون جيري او سكان جيري او انغا ان اس ويدينو ان داني محاكيم تطواكاي كو غوبايسا كسمايو وحان داني marka محاكيمتا سين كدير بونددي لغا ساري او لغا دجيي ماركايسا كسمايو الله بونداداسي ديران بدنا ان اس ويديني مانتي وحان ويديي marka حقان كاد لايا دكان او كلا حق سورايا سداسو دحاي لذا علمي با ولا شيء وحيلة ذا ولا بينال أي إلا ذا أدريما يرجل بدو قاية كلي بين هذي تاينا حق أمد ذوي أجداد دمله ولا شيء سودو كلمة دانا أقرأ تضبط جير أيان كلمة دانا أقرأ كو وأنا أقرأ وعن داي السلام عليكم كورنيل مجد بو أول كهذا الإسبروين ك ريرك أتكد على طيق المدوجي أطال قبل كشبه الله هوسى جمهورية بركيسان مايلان حسوقي بيد بكهذا صدح يطبنك ديسمبر لبدا كن يسديد يطبنك يجددك كليجيتالية فرماجها العقدة كدفاع يسد مقدشو معني أحد حران كهذا إلا أن حق أهل كاقال لغا صوب الله بيا كدب السقو كايكين مد قود ولا القالي أمر ألا لكن انت سانو قري بلا كومنتي جالس يديب يقول نقطة ده كومنتي هذا ما لا كديبه أما مشغول سنة هاي كلمة ده الحق ما طالب يسمع قبلنا الله كف سنة هاي هدي شيقي حق وكاد لا يقوي هاي إلا حق أن كاد لا يقوي علماء كلا حادين هاي كون اسمه بدلين به نف نول باب اللي جوين هاي إلهي سو مدهن نف نول أول اللي جويو وحقيقة فضت دنيا أردن الله لا لا به بني آدم قدر اللي جدله إلهي سو مدهن لبد بادي أنا وحامعني اي كدي جنتاي اذو بدبادي عالم كدد كنولودن كورنيل مغود بمركا دولت ما دام قالن او كاميسيا الله حد شباب وسكت معني كتنازلين شباب الله حد وسكت تنازلين حدنا فرماجو معني بقول كنو دولار وسيي غبرنا و ادسي بالكستنا غبر اي ادسان تي اوو دنبايسا وي كف بحثتاي لعقتي هي كلا قصتها قال كعيه تكتمد إن هذا ارتسي هاي قبر سديد التمنجير اللي بعد تنجيره أنا سوي دينا مركا هدي حق الله جهد لايو ورنفع بالجوئسة معني ضاب لك في صنايا جواردي بالله بيعي باور ببسوك يا لجو باكما ياي سو مو وناك سنة دي جان شبه الله هو سقبانايا لأن وناك مركا شيء جيست أهل كاجا قويس كاجا أنا كبلودي أهل كاجا أنا نبي عليه السلام مركو صوبه عليه السلام
وحو كبلابي اهل كيسو كبلابي قولوا لا اله الا الله طفل عنبو يري اهل كيسو يري حاس كيسو كبلابي وعرورتي سو كبلابي فمل كيسو كبلابي قرابتي سو كبلابي بعير يد القاتل وايكن الى الرسول عليه الصلاه والسلام قولوا لا اله الا الله تفلحوا يري معني لا اله الا الله دهوا لبانيسا رسول و هو كبلاوي قربديسي اهلكيسي ولاليسي ايو حق حق وحق ايو اشك مركا كورنيل مغودبي فيري كومنتيغان مركان اقري مركي كوبات ان قري ويصوررين كوي أهايي ويصوررين محي أقولهين كل نقطة محمد قاسم رفاعي هدي أنا ترترين كلي وحي يصوررين شيقة ما أركيس وعوكات لا يا حق وكات لا ياي معنيه أرين تاسي جوجي تشبع لده هوسي سبارد هقليني موجدة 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 انك ما يقو انا لدونين ان حق معني اكهد شد تضبط جيران كو علي انا معنى جوك سناي معني كو تلقلان وقدقى كوبي عند هاي كليك وكو توري كوبي كلان ده هاي جواب ماي كليك وكو توري كوا وحي سوقرين هنو جبيننا دارات سيقرين معلنك لغايو هنو جبيننا كواس كليك معني موجدة سنقلينين مركي تدوبات مركان كليك آن كسية أو بستي آن كدرة إسل قرمضان أو آن لاي هاي السلام عليكم كرر المقود بو لايف واي أول كهذا الإسباروين كرر كاغا آت كتبالتي قلمودك أطال قبلك شبه الله هوسي كان هذا العسوق بين بكرد عيسى دعي طبعا كي ديسمبر لبدو كرستيد طبعا كا إيو جيدات كا كاليجي تالية فرماجا العقتة كد فا عيسى مقدشو حر حرري حر حر داي إلا إن حقا إيل كا قال لغا صوب بالله باي السجونة كا يكين مركا يسكد بمدة قود مركا عنده هاي بلوغا اللي يقول لفت كومنتي كايجي والا بلوغا أنا أجيبه ليش رون لمرة به مركا مركا لا ياي ويل كم ماي جو عشر بان كاجت تجا مركا كلا ياي تاريخ بان كاجت تجا مركا كلا ياي وماش قدوي فيسبوك واي كومنت أكيد دي بنيسيد كومنت كأن ديب تقدر ديب تي كدي كانت رجع دمر ما حد أم ليسا مركا ندم كدولة جا ما حد أم ليسا ما حد أم لينا يسا راديو مقدشة ومحاضر ملايين إيسا سؤالها اسم كوي دين كرتا حسن دايرو فرديا مكوي دين كرتا تلفزيشن كقرن كا سؤالها سؤالك لجانس إلا قوسيو ميكروفون كا معني آد حق معني ميس كا آد أسارتو مصورة قليسا دو مايا مايا مديد الدابك اللقا هايو دقون توانا وقفلا هذا الرياقي بايري هذا وحفاه ميسان قفك ما أنت كودي دي كومنتي قاسي لبسة دي أو معني آذان عيتمين أو حقا كوصة ليسن ورسبارادة كهذا الآتري أغو قراني مدى صوماليا دو كرسيكا كفر ديو عبد الرحمن عبد الشكور هذا مدحويني مرة بالليلية عبد الرحمن عبد الشكور هذا مدحويني مرة دون نقضة مدحويني دادك ما يقول أردن وحال الدونية قفل ماشو جوغو إنو قبري جيسي قطو هذا أنا دي شيكا وإنا قبري جاغا قطو هذا مدحويني نقضة نكاس وإن أديكوا نول إساستا مسيح جري سيد الله من نول أنا يسد وإن أدي مطا نكا صدوم مدح وإن النقض وإن أدي مطا نين ما يمرسي النول أنكر شاب الله دعوة مسيح جري سو بين إلا يسو شيء ما إسكو سوى ولا دوب بيدبع لله هذا لقوم حابسنا يا شاب مختار روبا مركي تلفيشن كل جاي حيسيه دور شذا
ninka soo istaagu ahaa argixisadii baa ma arkaysa maantana macni mukhtaar roobaa naloo bumbuuninaya telefishinka qaranka ninka yiri u ahaa jacayl ma jiro. Waxaan idiin sheegaynaa marka ninka kuu diiday xaqan aa weydiisay, shiiqow isbaaradaas ka hadal, ehelkaagaa dhiganaya ee tiri bolog ku saaray, ilaahay baan ku dhaartay maxamed sameeyey, naftaydii midigtiisa ku jirtaan ku dhaartay, berri ka saa dambe kalaabkaasi villa soomaaliya raadiyahaasi naga dhexeeya la sheego oo annaga ayna waxba ku lahayn haddaan maylannahay, iyo telefishinkaasi iyo meel kasta oo qaybaha horumarada dadka macnihii lagu hormaro ah madaxa aad ka soo qaadaysid kasta oo dhan ma soo istaagaysid. Su-aalaha noocaas oo xaqa kusayana lagama yaabo, meeshana maba lagugu soo xaraynayaba waxaas haddaa weydiinaysa. Kuwa sacabinaya oo laakiin mayga macnihii matalaya mayna aan ahayn oo dhiigga saliinga lagaga miirtay oo waxba aan kala ogeyn oo albakrulaahi dhulya ah oo lo'a bahayna baadhaay, kuwaasi unbaana meesha la geysanaya sida hadda kuwa xildhibaanada sheeganaya oo kale iyo kuwa kasii daran. Nin su-aal weydiinayaba maba la geynayaba walaalayaal. Su-aashaasi maanta commenti horta waa markii ugu dambeysay iyo uguna horeysay meel ma arkaysa macnihi kuwa facebookyo kuwan ay ku jiraan iyo korneyl magudbe iyo reerahooda iyo farmaajo iyo meel ay ku jiraan commenti aan ka dhiibta maanta igu horeysa aniga weyna igu dambeysaa. Waayo waxay yihiin aniga sababta aan qormadan 7 jeer aan click aan best aan ugu dhahay waxaan rabay inaan ogaado inay u tuurayaan iyo in la ii jawaabayo in ma arkaysa macnihi meesha ay ka joogaan xaqaan ogaanahay cilmi baaris bay iga ahay. Laakiin xasan daahir aweys korneyl magudbe oo life ku jira ayaa blog igu dhufta aniga u fiirso leesh bay daba uma tacsiyadaynayo walaashiisoo xalana ka shaqaynaysa u tacsiyaynaya gaalada lala dagaalana maluu ku leeyahy dowladda waa murtaduu ku leeyahy u fiirso gaalada lala jihaatamuu ku leeyahy. Hadda ka horna waan idiin sheegay war ninkan isagoo jooga Asmara oo gaalo hoosta kaga jiro ayaa BBC-da intuu ka hadlo wuxuu lahaa Itoobiyaanka Muqdisho jooga taangiga afka laga galu lahaa halalaayo faamiladiisana eritariyuu keensaday Canada baa macnihii loo qaadayay oo macnihii dadkii 20 sano leenka sugaya laga hormariyay intuu F warqi la hadlay dictatorkaas. Meeshaan marka ma taallo macnihii diin run laga sheegayo ma taallo, maayo qof macnihii xaq shiiq xaq sheegaya aniga meelahan kuma arko. Marka laga reebo kuwa rabbaaniyiinta oo Sheekh Mustafa Xaaji ay ka mid ka yihiin aan idiin sheegay iyo Dirir iyo Sheekh Xasan Gaab iyo marka laga yimaado run in loo noolaadaa wanaagsan been inaad u noolaataanaa rabtaan. Macnihii ninka gaalada halala dirina yiri gabadhii u shaqaynaysay ee gaalada la shaqaynaysay oo shalay askartii ciidamada iyo dadka macnihii askarta wax ka gata muxuu bambada iyo miinada ugu gelinayay islaanta yaanyada gadaysa muxuu macnihii muminada ugu xiraay u dhahayay ma arkaysa dowladda yaanya ka gadatay kridada waagii oo dowladdii Cabdillaahi Yuusuf muxuu dhahay Sheekh Shariif waag muxuu dhahay xasan korneyl magudbe nin gaal la shaqeeya waa in la dilaabuu lahaa. Tii ugu weyneyd ee halana ka shaqaynaysay oo gaaladii waaweyneyd la shaqaynaysay beejkiisu wuxuu ku soo qoray salaaday ku ficnayd oo kuwii ma arkaysa yaanyada gadaayay 2007 iyo 2008 iyo 2009 yaanyo iyagoo gadaaya habraha dambiilaha maskiinta macnihii haa calool uus murtada macnihii yaanyo kaa gatay daraadde bambada macnihii booskay fariisanaysa loogu xiraayay maxay ahaayeen been in laysu sheega maan been inaan u noolaana maan been in laysu sheega maan taas u tacsiyay bay dhaba uma tacsiyaynin. Mukhtaar Roobowgii soo badbaadiyay kama hadlin u fiirso isbaarada shabeellada hoose weligiis kama hadlin dadaa inta lagu dhibaa ma dhib markuu maxaakiimta ahaana baashaan waa wabi u lahaa waa wabi lagama hor imaan karo u lahaa maxaakiimtii gaadhay ilaa iyo bandiirad lay awooddeeda fiday oo firaartay bandiirad lay meeqay u jirtay xamar
لح بقول يسجعشان كيلومتر بيوجرته بندير الله قال كعيا وحيوجرته لعدن كيلومتر لح بقول يسجعشان كيلومتر محاكمتي أودد يقودد أي قادي أي كوفي ضيع في عرطي بنت لان عبستي أوتري عبد موسى مركز مدحوين كاها كتاب كان قادنا هنا كتاب كان قادنا هنا بي بي سي ده كيري سومالي لان قلقلتي اي معنى كسوفا كتي معاكمتي قوة ده سلاهي او إلا إيا قال كعيو لحدان كيلومتر أجرستي بندير الله يقادي أف قوية عرفاء إسبارة ديغانا أف قوية إن أديركي عرفو أيها ماركي سي إسبارة ديغانا داد كان معنى عشور بالا كي قاده مركا إيا شلمبوت إيا دول كاسنا إند عدا تاقنا أو أكاون كيسي سعودي إرابيا لعاقاها لغا قادو شبه لغوسي سامتريليال كي قادنا ودوكتين إند عدا وارنين كي أغوتي أجرسن قبل قبل ياش عدا جوغا وأكتي سامتريليال بو كله يهي سعودي أرابيا وأدوا وين سومالي بضم بو شقاليسي أو معنى أو شقيسة شبع الله ده وصل لك كذي ما هن أنت ده سي أنت ودي ده ما هن دولة دي سياد بري إند عدة وعود الجري الجي وود الجري لبا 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 ألف لبا حريق لوا دولة دي سياد بري لبا حريق لا يقود عدي اسم طاروها أو أم بيحين ولبا الجي وود الجري الجي جالس معنى قبر كعب الجري سقوا مرقام أيه وود الجري الجي دقة وكعين جري والدولة دولة هاي انتو ككاني سامترالياش سعودي أرابيا كشقينا هي ومعني ترادة بضن إن دا عدد شقينا هيان انتو ككاني انتو كشقين قيدي عمباو لقويي او حراضي شاكر او وريقيا لقد دقاي الله يسكو عروسي عمبا لحسن اللي سوقاي نافتيسو حشيش كي لغو باري جنة لأي يوم أركي سي دولك شبالاس ميلان ودوف صدي وكتاجري مساجد دي وعشوري بي وبيغة ودفك كقضي لا عكتاسي مساكين تنقولك ميلان لدعي إلا قاضي بو سامتر الليال كسميس ما انتنا هو تاجر لكن هو حاران ميل ما إيمانيش وانقولي بحارانتو ويكال دوينتاج حارانتو هدي دوفار بنان كاس مرا يا العنتو يا هدي ما أركيس ليدت أوف أولي ياي أو مسلنا أرد عضي بني أدن لي ياي أرد عنتو ويكلا كلش ياي ويكو قبنا يسا مدان مدان أنا قبش الدم إلا إن حق الله يا حق الناس وحق الله إلا يحيي وع فكرة لكن حق الناس ما بكو عفين كرو كرو إلا يضدك يا دم بيجا كج شيء كو عفيان هنتي داسي ما بل عفين كرو ضدك غاركود وين دنتين وين الدليل انت اللي الدليل لقى دعاي قف دنتين مكوسوا عفين كرا ديجا ما آخرها تجي يسوع في ما تلاقي ما شقي نيسو وحن نجد أول على يال مرك ما أنت تجابدي أقول عصلا أيام قلي تجابد أسنا أنا أقول كلية ما قلينا ومضى ما يلنا أقول يا أنت ظلما أردن كورنيل موجود بي والله فانسو قلي والله بالله واحد صوصا سوفي هذا يأمر وكاد لي وعداي حقا شرعة يا وداي حقي وشرعة يا نقصوا إيش أسون بعضول دقي كورنيل موجود بو السلام عليكم انا كورنيل موجود بو اسبارد اهل كاجا شبيلده هوسي وتالو كهدلان داي هذا كادل تاسي حسوقي بيدبو معني لو غيستي كادل او فرماجها غالده او او ادكسدي ددك بيدبو جوغا اي مايلن جدد كان مغالده مقدشو حرحرن او غوغوان ايغنا كادل ان بان داي isla markii waxaa la isoo qoray wadaadka xaq uu ka hadlayay ha weecinin ha u jabinin daarood saasa la soo qoray daarood ha u jabinin wayaabi hadana waan ku celiyay bestian da intan ko bidaayan besti dahay waxa la igu yiri dhankaas ha u weecinin ee xaq lama rabo markaas isbaaro qof dhimanaya hadaan laga hadlaynin oo la dhacayo la kufsanayo muhaadara la joojiyay wax weyn oo macno leedahay male waa laga baxsan karaa naf go'day maaha waxaa ka miimsan isbaarada iyo dhacaya dilka iyo kufsiga xaqna eelkaagu ka bilowda toddoba jeer markaan kali ku dhahay best
oo la ii adkaysan waayey, ilaan su-aal dhib badan waaye meeshana iyagaa u badan oo ku jira mogta korreelba gudbo iyo reerooda reer galmudugaa u badnaa meesha iyagaa aada u fiirsanaya, ilaa iyo 1,100 qofaa fiirsanaysa. Waa la isoo qabtay hal mar macnihii commentigayga la tuuray, mar dambena weydiin waa 1,100 qofood Soomaali meel ay ku jirto su-aashaan shabeellada hoose isbaarada reerkaagu ay macnihi dhigteen macnihii korneel magudbow ka hadal way dhibaysaa, way xanuun badan tahay runtu, way dhib badan tahay sideedaba. Soomaalidana run ma ogola, shalaan idiin sheegay, qofka soomaaliga hadduu qalad gala xataa diini ha noqdo mid kale ha noqdo ma rabo, waa toobad keenu ku leeyahay, laakiin toobaddiisi inuu bannaanka soo dhigto ma rabo, oo si dhaba u yiraa qaladkaasi wuu iga dhacay saas. Inta badan wuxuu isku dayayaa waa soo noqdayna inuu yiraahdo macnihii inuu inkirmaado, inkirmaad inkirmaad waa kana shalay ahayd tiimka sheekh soomaaliyo. Ilaahaygeenaan caabudanayna, rasuulkiisaan caabudanayna, awliyadan caabudanayna, ma tahay mise maahan shalay, maahayn codkan mise maahayn caabudsanahay, abaayadana caabudsanahay, kulli waa iscaabuda caabudsanahay. Qof ay soo galay waa idin taaraya iyadoo macnihii dhahaysa waa liiga been abuuray. Hello, asalaamu calaykum, life aan ku jira, ma hadlaysaa? Walaalkaali, life aan ku jira programka studio, ma hadlaysaa? Su-aal ma ku weydiina? Si wacan walaalka saabsan dilayin sheeg diyaar waay. Okay, Sheikh Hassan Daire Weis Corneille Magudbe wuxuu yiri xaqan ka hadlayaa umal iyo maarkayse suufiyada Soomaawi aan la hadlaa, yiri life soo galay. Annaga waxaan u qornay xaqa haddaa ka hadlaysid shabeellada hoose isbaarada taala ka hadal, reerkaaga ay dhigteen diinta ehelkaaga laga bilaabaa. Sidoo kalena waxaan dhahnay waxaad ka hadashaa xasuuqii baydhaba ka dhacay iyo saaxiibkaaga Mukhtaar Roobowgii kusoo badbaadiyey habeenkii Baraawo, xariggiisa ka hadal, iyo jidadka Muqdisho xiran farmaajaha adiga maanta macnihii lacagta ku siiya, dowladdiisana aad gaalaysiinaysid, bal ma arkaysee macnihii ka hadal aan dhahay. Isla markii waxaa la ii soo qoray shiiqa ma arkaysee daarood ha u jebinin, haddana markii dambe waan ku celceliyey waa la iga tuuray. Okay, marka xaqa ma waxay tahay in ma arkaysee xaqa ma waxay tahay in maarkayse mar walba siyaasadda guud keliya laga hadlo, dhaca iyo kufsigana inuu ka hadlo ninka sheekha Soomaan? Maxaase dadka maayga loogu diidayaa inay su-aalooda weydiistaan marka macnihii barnaamijyadaas oo kale ay ka hadlayaan kuwaan maarkayse dadka dhibka ku haya ka dhashay ee sheekhyada iyo saraakiisha sheeganaya? Horta maka ilaahaysa in iska hadala dhibaatada guud in iska hadala waa muhiim, laakiin aad iyo aad sideed u aragtaa iscasilaada ra-iisul wasaare Qayre ma arkaysee inuu farmaajo uga siibtuu rabaa markii ma arkaysee baarlamaanka doorashadu in ay dhacayso uu ansixiyo? Sideed u aragtaa? Wallaahi billaahi aan qabad walaalikiindii walfaylow, laakiinse aan qabad haddii tanyada mashaaci karo yoshi walaal sheegahayna baraha bujidita aragay ati aragtida hadda meelugu mun ani hadda sidaraha bilaad walaal hadda dib dib meelarkoogu waa intee hadda wal kala ku
أكيد ما يختلف إني في سنتر وفكر لما يصير أي ورقة بنيو تروح بليس لو هذا سانسا إذا جيل هذا. بعد دبابة دام كن بعد دبابة دام كن نقول حلبانة لا تصور دورنا يا سجاسن يشرو الدستور كقراء لكن حلبانة كرسارة جري أو حلقي شريف شريف حسن أي جوجين أو ديجان كانوا دلنين هذه أركتي هذا محيطة حلبانة ذا كرسار كإن لسوي عليو أو معني للشرعية يو ضد كديجان كانوا حبوا كل هين مياه تاجر سنتاي مسوي حتى تاجر سنتاي إن ضد كاس الديجان كانوا حبوا كل هين عن ضد كدوش اللي جسارين كان يلا وابوك إدا وقت هبا كل من برلمان قفته ميله بالي ديجان دو برشة هو بالي وفرد البلد ولا هو كوي لكنه مثل برتان برلمان شيء لكن أنا أعرف ما أنت بعرف إني ده ضمن وريود ضمن أنا نيل كرهبان. أديت. أدي بقول ما تسي ياي كاسو حوا مواد جوجا مواد النجس هو عي ماركس دلك سوماليا. ولا ليال وحنكون نقول إن ماركس إسلقاضب كان سومالي ده ماركس مرك أي غلط قشو مسؤول شعبه وحي بدأ يوحي إنا إنكران. أنت دوني ده واد أركتين قف كمركو وح جيستو وقرتا. الدوية الساسة ودقنتها قالها حتى انت بدن النجا مركز الصومالي هدانا هاي الدين للدونة ايو ضد مسلنا هدانا هاي ومعني الدين الإسلام كان بين مبقى وقلبة رسولك وحيري بين له ومدى ايدي كميد مهن النجا دان معني إسلامي مدى ان انرونك الشيقينو هدية ان ماركيسة معني ان دونينو ان معني دل كان او هاقاقو وان ان ماركيسة مركان خلط قلنو خلط كينو وان ان كود نيران كرنا ان ان قيرانو حتى نيني الناك حتى كسوقات عدك الاسك ناكتو أما وين إذا أدي نكيدو إيكا قلدن تاي وحانا لغو بحايا إنا إرالي قرأيسو نكي نصيدو أكالي لكن إسكي إسكوال إسكا دبوريك هادو أدون كواد أركتين وين إذا أدي نكي إيكا قلدن تاي معني وي رالي قرأينيسا قلد كيدان وي قرانيسا تدك عدانكا معني نكي نصيدو أكالوا لكن سومالي ده حتى قو إسكا أقودو إسكا دبوريك مقيرا شمجرتو أوكي إلى أنا أقول لك أولياد أبايدنا عبودنا أبايدا أنا كم قرنا هاي لكن وحنا ملاينا يا رسولك جبرديس إلا لوجه عليه السلام لما عبود كرو إلهي كسكو لكن وكسر نقطي حتى هي شكسر نقشة ديدا قرال ماهن مدهين بيتاعنته وإنكريسا ولا يقسمي ولا جرجري إلا ذا فيلم كان فيلم الجرجري ما أنا جا أي تيج إنت أنكبرت هذا مركم حيل هذا ولاشين سودو ماركيس وان ايجي نمبل رياضة اي دايس ولا علي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا علي المسلمين ملك ستور برمان اجوبتين وعلي السلام السلام تمسلم كعيان بسلامي ولا علي الوحى اله هاي قول عبد الكون كان مجران عمو اله بن عبد السنة قف مسلم انا هاي قصة انت صلاة ولا علي اله هاي بن عبد السنة هاي رسول كنوا رمي السنة هاي اوليان الواجه أو كل دقيقة قد كان لكن ماركس وان ايج دونا ان ماركس اي كريسة اينا ان كريسة ولا عشان ان شاء الله تعالى ولا عليه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا عليه المسلمين ملك ستور برمان اجوبتين وعلي السلام السلام انت مسلم كعيان بسلامي ولا عليه الوحى اله هاي قول عبد الكون كان مجران عنه من اله بن عبد السنة قف مسلم انا هاي قصة انت صلاة ولا عليه اله هاي بن عبد السنة هاي رسول كنوا رمي السنة هاي أوليان الواجع ولا على البراء برشان ورحمة تشير بالصادقي والصاجر شري والدعاية ولا على المدد دي دن إن الرسول
xafladiisa la dhigo oo qayrada rasuulka la muujiyo ayaa warkan soo dhigay oo dacaayada oo warka jarjaraaya. Walaalayaal, intaas baa masraanta muslimka. Aniga warkaas ma dhihin, mana dhihi doono. Gabadhaan kale way degan tahay, maasha allah, iyadaa saxiisay. Gabadhaas waxay tiri anigu ma dhihin mana dhihi doono. Saanaan u badanna marka macnihii khiraal maahan, qaladkaasi waan galay male. Soomaaligii dhibkaana haysta, hadduu rag yahay iyo hadduu dumar yahay, haddii shacab uu yahay, hadduu siyaasi yahay, hadduu xildhibaan yahay, hadduu shiikh yahay, dhibkaana soomaaliga haysta. Sidee marka macnihii qofkii intaan inkiray hadduu qof bili aadan cuno uu dilo ma qiranayaa? Waay marka maya, ma qiranayo. Waa la iga been sheega luu taagnaanaya. Wax ma dilin aniga, allahayka allah, ma arkin, ma urin. Dhibkanna haysto waa kaas. Ugu dambeyntii waan ku daahay, waxaan u wareegan doonaa haddii ilaahay uu ka raali noqdo, haddii ilaahay uu yiraahdo. Sababta loo xiray madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur ayaanu eegi doonaa. Madaxweyne Mukhtaar Robow jidadkaasi hadda gabdhaha lagu dhacaayo, lagu dhibaataynaayo, bay dhabuu raganimo intuu soo istaago wuxuu yidhi haddii aan kursigaasi ku guulaysano jidadkaasi dadka laguma dhacaayo yidhi, waan iska celin doonaa, kud iyo kiraan iska dhihi doonaa. Kuwa qawaariista ah, kuwa macnihii magaca dowladnimada Soomaaliya tuutaa ku qarhabanaya, iyo kuwa qabiilka ah, intaba waan iska celinaynaa. Inta lagu culaadiyey ee ma arkaysa Mukhtaar Robow maantay uu xabsi ugu jiro waa intaas. Okay, khudbadiisi marka maxaa ka mid ah xilligaas? Madaxweyne soo dhowow, ma arkaysa sababta lagugu xiray noo sheeg, ummaddana ma arkaysa aan usii sheegnay. Sayid Mukhtaar Robow waxa ku
haysta iyo koox kale iyo qabiil ah iyo ay koox kale dareeska dowladda wadata sadiida sayid ka yimid insha Allah sadiida iyo gudiga qudiyaha socda. meel walbo aad joogtaan, laakiin waxaad ogaanaysaan in xurriyad qowlka xataa inaad hadashaan aan laydin ogolayn, macnihii inaad su-aalaha aad qabtaan fagaarayaasha oo kale su-aasha rasmiga ah, meesha dhibaatada ay idinka haysato dhibka jira qofka soomaalinimada matalaya, hadduu madaxweyne yahay, hadduu ra-iisul wasaare yahay, hadduu baarlamaan joogo, iyo haddii ma arkaysa sarkaal yahay iyo shiikh kulli isku dar, macnihii qof kasta oo macnihii magaca soomaalinimada ku maxaabsanaya haddaad may tahay, waxaad ogaanaysaa su-aasha adiga macnihii waxaad dhibsanaysid dhabta ah oo masiirkaaga ku saabsiisan hadday noqon lahayd dhulka iyo isbaarooyinka iyo madax bannaanidaada iyo aqoonta iyo horumarka iyo jagooyinka iyo isla xisaabtanka, waxaasoo dhan inaan fursad in lagu siiyo inaan la ogolayn inaan maankiina aad gelisaan baa loo baahan yahay. qaabka ay ku shaqayn kartaana waxa weeye in macnihii lagaa cabsado hal gacanna shaqada qalinka, hal gacanna ma arkaysa AK-47ka, labadaasi ayaad ku guuleysan kartaa dhaqaalahaaga, qalinkaaga iyo qorigaaga oo wada socda bes iyo aqoontaada, wax kaloo aa macnihii kaga baxsanaysaa male. waayo maanta ugu dambeysay Colonel Magudbe su-aashaas aan weydiiyey, su-aashiiyaa macnihii 1,000 qof iyagoo ay fiirsanayaan macnihii xaqa ka hadal isbaarada ka hadal aan dhahay bes shabeellada hoose dadkaaga macnihii ma ka hadli kartaa dhibaatada ay ku hayaan gabdhaha la kufsanayo, dhibaatada Muqdisho jidad kale xirxiray, baydhabo wixii ka dhacay, intaas waa la isoo tuuray. taa marka waxay ku tusaysaa berri ka saar dambe haddii telefishan ay joogaan ama qaranimada Soomaaliya ha noqoto ama mid ay gaar u leeyihin ama idaacad ay maamulaan, lagama yaabo war aad leedahay oo adiga kuu dana in meesha laga sii daayo ma sugaysid abadal aabidiin. marka idinku inaad isku tashataan ayaa loo baahan yahay, fahamtaan meesha dhibaatada idinka haysato, annagu waxbaan idin sheegi karnaa, waxbaan idin tusi karnaa keliya ogsoonaada, ama abdixasiis lafta garan karasaayaan taageersanahay dheh, ama waan ka soo horjeedaa dheh, aday kuu taallaa qof caana kuu shubaay male, adigu maay ma tahay mar walba aydiid kuwii la socday markii dambe isagaa dilay
أو مايك أها مركي دم بقول هذا تكاركو تي بشيء ودنتين باي دبنا كمان نقوم كران يعني وين ورا رجع تقولي والله كوش شقست كلي مركو حنقول جدا أما ده معني معارض بان هيدا أما محافظ بان هيدا أبدع سيس أنت أجر سن هيدا نين لك كان صدي أنت أجر سن هيدا إيه معني مختار روبو أنت أجر سن هيدا مرسل كهذا مقدشة جوجا الله يستوى عد أباهن ما جرتوا لما أنت أنا ندون تأسى وذا صارنا لما أنت أنا ألاي بانا وحول بوفي عن ألاي بان كنا حقوده أنا كشرف عليه لكن وح كستوى نعكسن حقيقة ذا كان لي حنينا سومالية يينا نسحمنين حنت الدمر كان لود دايو حنت هلا جوجيو رونها وحلو جوا دقات حن واد حم بن تانتان حنتينا بده هي اللي كدت كار عنتان يرأي تاسي إسكا إسكا دافع رم بالله دينتا ربي بالله جبقة رسول كيسان الله صلى الله عليه وسلم الله عليه وسلم رنت الله صوبنا بحه رنت يعني ويبين لي شو شيء معني كوان هذا معني كرسي كسر الله بضم بيرود أديك هدي أيضاً كالي كوش قيسنا يعني عرب كرو حكادا يعني ولا على النهاي شرف بليدين لكن سيدا هوسى هذا كوش قيسنا يعني كليهين وعلايدي حميد أن كوش قيسنا يعني هدي لكن حقا هذه يكرتيد هذا يضدني ماذا هذا بنان كالسو استاكتيد علاي بات هاي أما معارضة هاي دي أما معني حقا هذا بنان كمعني ميسك جرع أما إياك معنيه احترام أو أدبر نقل نقله سيمبر إلهي باطن هذا البعض على الوقوك هنا هذا الإخياريات نماهن تلياني إكاد عدي نمبا هذا كور أو تمنجري تليانيا تمشدي سابتني تانو اتغايا اور ويلايا تاس اتغايا اور ويلايا تاس مركي دمبه مت تي اوغو دمبيسي او خلدي اووري اور ويل مركا ريركيدا iyo wixii macnahee waxa la yiri gabadheen waa la uuray ninki uuray waayo waxay tiri markaa ugu horeysay ninkana utagay tiri معنيه لسه حال طما يهدي كلو إنه بيلكي وحي ماركي سلوه قصبه إنه ديبه ساسوا يورو وقتقي وقتقتك هو صاحب بدي سال لجوجي عيتر هبلو معنيه هبلو صاحب كي رانيك ماركي سأورو إيا لا ساسوا يما ما دو حرو حي مارك وحيري أتشد أنت بويري سنبري كوسي مرور بسانا سانا مرور بسانا إيه ستويري ناقد الله كل ما سمري كوسير أو رئيس كيالا نسا بامبينو معني ف بامبينو معني عروره إيمانا يسوير مرول سمري كوسي مرول علاش معني وحن ولجنا سمري ألاي بطاي أما يجي لجر أما ماركيس معني كسو جيسو لكن هو عشرف لا ذا ماركات كسو جديد أنتي لو قدي لها ألاي جم مسكين كا أنتي لو قدي لها waxa ka wanaagsan gabadha Mailand iyo wiilka Mailandow waxa ka wanaagsan in lagu yiraado eelayga kibirka badan in lagu yiraado adoo suud wata oo macnahe sanka taagaya in markayse lagu dhaho eelayga kibirka badan in lagu dhaha fiican intii lagu dhiilaa eelayga miskiinka ah ee labada xaba canjeelada aan siino intii lagu dhiilaado dhulkaagina markayse lagu nool yahay ولكن يقول لك ان يكون معني هل يكون هناك من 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 يكون لكن احترام يكون هناك من oo masalix doodu ay ka fiirsadaan ba mar walba socota isku soo wada duub barnaamijkan halkaas aan ku soo gabagabeynayna madaxweyne muqtar robowna uu soo bixi doonaa waqtigiisa hadii ilaahay uu ka raali noqdo ummadda Mailand waxaan u sheegaynaa in ay gacmaha isqabsadaan oo ay markaysay qadiyadan
laba dibi ayay ku dhex jireen laba waraabe ayaa dhinacyada ka haya qof asxaan u samaynaya mana kulligoodna waxay doonayaan inay idinka idin cunaan haddii aragtidiinu ay fog tahay oo maskaxdiinu ay furan tahay oo visionkiinu uu fog yahay amalkiinu uu dheer yahay waxaa loo baahan yahay bal inaad gacmaha intaa iska qabsataan siiba dhallinyarada waan la hadlaynaa dhallinyarooy dhallinyarooy dalkan adinka ayaa macnihi buddhig iyo hoggaan u ah saxaabiyii nebi maxamed calayhi salaam dhallinyaray u badnaayeen iyagaa dunida wax ka bedelay iyagaa ma arkayse macnihi diinta adduunyada oo dhan gaarsiiyey waayeelle uma badnayn saxaabadu ogaada dhallinyarooy dalkan marka waxaa loo baahan yahay dadka dulman taaka ka mid ah dhul dadowna inaydan dulmin taaka ka mid ah qof dadow inaydan dulmin laakiin haddana in laydinku shibinin walaalaanahay adoo dhulkaaga isbaara la dhiganayo oo la qaadanayo walaalaanahay inaan lagugu shibin soomaali baan wadanahay inaan lagugu shibin macnihi xaqaaga inaan afka macnihi lagugu duudsoonin tayadii ii gooni taadina kulalihii inta aayad iyo xadiis lagu soo qaato macnihi muslimiinta waa walaalo lagu dhaho waa la wada leeyahay dhulkaaga inaan lagu dhihin ayaan kuu sheegaya dhulka waa la wada leeyahay waana la kala leeyahay xaqiiqada waa sidaas puntland nin u dhashay mailand waxba kuma lahan waa uu ku noolaanayaa si edeb leh hadduu iswaalana waa la dilayaa ama dhulka waa laga soo saaraya galmudug la mid weeye somaliland waa male nin mailand adigu dhulkaadaad leedahay marka ninka dhulkaasoo dhan soo firaaqeeyey ee kaagi kuugu yimaaday macnihi haddana axaadiis nebi maxamed iyo aayad qur-aan intuu ku akriyo kule walaalo dadku waa walaalo ha kala dhantaalin macnihi dhulkaagana isbaaro dhiganayo oo raba inuu dhulkaaga kugu xukumo taasi diin islaama yaan lagugu sirin diintan ma arkaysa lagu kala dhaqaaqay diinteenna dadka in la sira ma ogola diinteenna in laga beensheega ma ogola diinteeda in la siyaasadeeya dadka ma ogola macnihi qofka xataa hadduu dhaadhaan yahay maskaxdiisu ay dhiman tahay macnihi xoolo inaad kaga qaadatid qiimo ma arkaysa macnihi dhiman qof dhiman lama ogola islaantaada aan la ogolayn meherka iyo cafi inaad tiraadid marka ma arkaysa miirkeeda uu maqan yahay sida gogosha markaa ku wada jirtaan oo kale oo macnihi xaalad kale ay ku jirtaan la ogolayn marka waxaan idiin sheegayaa qof haddii miirkiinu uu dhiman yahayna dad dhimir leh macnihi baa jooga waxaan sheegaynaa marka macnihi taaka dadowna ha dulminina qof bini aadan ah macnihi dulmi ha u geysanina laakiin tixsigiini haddii lagu soo xadgudbo tuqsigiina haddii lagu soo xadgudbo u laba jibaara dagaalka u laba dhirbaaxada u laba jibaara qofka dhulkiina idinla sheegta dhagaha ku dhufta intaasaan idinkula dardaarmayna hal midna waan idinkula dardaarmaya kale waxaan idiin sheegayaa isximinta iyo iska qabsiga hoostiina ha socdo dhib male laakiin haddii nin aada ishaysaan mailand u dhashay ama gabar aada ishaysaan mailand gabaray u dhashay waad ishaysataan adiga iyo gabar mailand laba gabdhood baa tihiin ama laba wiil baa tihiin adinkoo isku dhegan haddii dhexdiinnu qof maxaa uu soo dhex galo uu damco ma arkaysa inuu idin kala hiiliyo ma aan inaad la safatid labadiinna oo macnihi midida isu haystay ama isgaraacay waxaa la rabaa inaad isgarab istaagtaan aad tiraahdaan naga dhexbax adiga naga dhexbax wariya nagaa dhalanay luuqadaasi waa inaad barataa iyadoo grinof iyo dhashiika aada isku ridaysaan maayga gudihiini haddii ay soo dhex galaan qolyahan waxaa laydinka rabaa xabadda saa isugu ridaysaan inaad ku jeedisaan kuwaas macnihi kan yimaaday taasaa idinka dhiman waxaan danaynaynaa taasi inaad ku dhaqaaqdaan qolyahan kaleba waa saas gelisoor wixii ka dhacay waad ogtihiin 2007 xuseen caydiid 150 technica uu deexda mariyey yuu ku dilaayay cadaaduu ku dilaayay guuleed gacma dheere oo dowladdii cabdilaahi yuusuf ku jiray intaasoo technico afaafka cadaadiisa ugu geeyey waa mar aniga iyagoo agla isugu jiro cusmaan caato iyo xuseen caydiid way isdilaayeen way soo kaxeeyeen taangiyadii wuxuu geeyey gelisoor dhinacaasuu kasoo geliyey si macnihi cadaado loo garaaco laakiin haddana cabdilaahi yuusuf aa yimaaday tuug waayay dheen leeshashayuu ka yah waa in xabadda lagu wada ridaa kuwaa damcay farmaajo ku beelaa inay gelisoor qabsadaan ay ka faa'iidaystaan way u dhammeeyeen inaad garataana loo baahan yahay idinkoo taangi isku ridaaya waxaan u baahannahay taangiga idinkoo isku ridaaya in ma arkayse macnihi haddii qof kale oo doola uu idin yimaado uu isku dayo gargaarmako inuu idin kala gooyuu rabaa ee ma jeclee wada jirkiina halo asalaamu calaykum
way soo wacday life aan ku jiray. Ma hadli rabtay mise gooni ay rabtay? Okay, 10 daqiiqo waa kasoo dhamaana insha Allah. Marka inaad taasi macnihii aad ku baraarugtaana loo baahan yahay. Kan walaalkaaga aad saysataan oo macnihii aad midida ay isgelinaysaan haddii qof kale uu doola uu yimaado oo maxaa ah isku safaatiin xabada dhankaas u jeedinaysaan. Intaasaa idinka dhiman. Dal iyo dibad meelba waa joogtaan. Marka camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtoo ah kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, dunidan gaaban nafta la isu dhiibaya la isma siini. Haddii muuqaalkan hadda aan isu jeedno muuqaalka xiga ka hor nala kala qaato oo aakhiro macnihii aan kala aadnana, ballantanadu waxa weeye biidnillaahi baari xawdkii nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, idam alle ee jannatul firdowsa.